سوري جايز ام سوري ام سوري السلام عليكم مر لبادا سو نقضي ياه مر لبادا سو نقضي اخيارتي مي هذا سنين سو قونا ان شاء الله لا فضي لا فضي سو نقضى سو نقضى دي سو نقضى سو نقضى انا غدا اي حنا غدوي انا غدا مو سو نقضين اوكي ان شاء الله بل سوري جايز Okay, hadda ni soo qabanaya otigina. Atsadan soo qabanaya. Fadlan ala share gree laakiis, okay? Dadku wicitaan karaa umey. Dadku wicitaan karaa umey. Marka baaki in action mar labaad soo noqday, fadlan guys. Wakinas atso soo dirsin kartiin akhyaarta. Hala share gree share ku qabta share ku qabta Hala share gree fadlan share gree Hala share gree fadlan hala share gree share ku qabo fadlan marka wax kalma ka hadalayna marka live ay in soo day live kaas waxa way no network problem darti aan ka bayad mar labaad ka soo qadi aqyaarta aranti may ka hadalayna ex mic diyaati maanta ninkaasi toolka dilay marka aqyaarta kala suugan dad ma yideena nasuwa amal that's why you know wa aragtin marka ninkaas way ninkaas way ninkaas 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 hanun wa wala hanun fadlan share gare hanun way diga ikay diga ikacsin wallahi billahi diga nakacsan salaam let me try You know, fadlan share ku qawa, share ku qawa fadlan, share gare, ina share greasy wa. Mar labada soo noqday, fadlan share saaxiibyashkal u dir, saaxiibyashkal ina u dirtid wa. Salima, you are not responding wala shay. Maqabuno sit. Fadlan ushir gare wala lakal ushir gare. Aswa galan marla bada aswa naqay markad waxan skuddiya inan dat soa qabsada. You know adai dipa achire, dip way ina achire. Fadlan ina share gare siwa. Wa alaykum salam, Salim. Salim brada wala ga khaday. الو الحنون والله الو الحنون ولاو برشي الو الحنون واي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولا شيء سودو waan doon telefoon walna mesh ku haystaa waxaan ku dhaha haye en harta ninkaan dhintay samar saadiq allah naga siiyo ma fahantay amin dhamaantina amin ma sha allah waxa waay insha allah ninka uu dhintay ba marka laakiin dad waxaan leeyahay qoomiyadan oo ninka ku soo jeedo annaga baan ka midnaha nin iyo horta in fadhiga laga caawi fiican tahay ma fahamta sax en maanta ninkaas lagu sameeyay bir maybe walaalkay waay maybe ana xitaa in lagu sameeyo bal lagu sameeyo soo socota ma fahamta sax marka waxaan leeyahay in la kaco legalize geliyo way fiican tahay ma fahamta sax annagana zaid aan u jiifnaa xaqiiqdii dadweynaheena way jiifaan been la caayo way jiifaan sababtoo ah
والقفة دو صاح عن صدى ما أنت فيسبوك الله صار نحن قال الله ده هبلايا عن صان أنا ما يوم حد هيسين هالقفة ولا عقد دي باي ما لهن جلاء عن كلاتون أنا هدي هد السقف عن صل السوق لله بقال كنا دي لو باي والله بحين أيام فهمت صح أنا قال أنا ما يهو أفكا أفن هينا حقيقة دي هدي الله شيء أفن هينا لكن ديك ما هينا ومد ديك له ما هيسن حقيقة دي الله شيء ما فهمت أنا يا واي مركز تطوينا وشابة خوفك أنت أنا قصدي يا لين كان هذا أوجدين عند حمد أنا مفير سنكرتين واي وشابة لينك وشاك ما يواي صاحب دي ما أنت لا مصدر ولا مسمى أنت كلا هي كحنا ما أنا مفهمت صح so fadhiga halaga kacaan dhahaan fadhiga halaga kaco insha allah waxa way in isku meel laga soo jeeda fiican laakiin hadaanahay baantu waa kala daadsanaa ma fahantaa sax hala isku imaada qaraanka hala bixiyo inta idinku so waxaan dhihi laani yaani fadhiga halaga kaco insha allah wax kale waxaan dhahmo ba aqaanay hoani okay marka waad ku maasantahay saliima farinta oo gudbisa walaalahaaga marka dadweynaan waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ninkaas dhintay waxa waa wiil walaalkeena ah shalay waxaa lagu dilay kismaay muusheele sidmi aan ninka meesha lagu dilay ma dhana daldal ma inay fiibal kismaay waxa ka baqa la kismaay waay ma yaa ka taa ma ka ado igu weyn bo oo aan ka sameeyaan ma ka saa kismaay kismaay taa noo dhigtay ka maqlay ma wallahi ala shabi xanuuna ninkaas wallahi يعني والفيلا قبض العادل صار وقال ما عرفت اسال وجتيح مي من دم من دنيا وحسد ديك ودن من دي وحال انت اوجد من دي واي ناس كاس اوجد من دي واي ناس كاس ومن دي قوه ما لها يا نينك ساس يا لا ما هيا لا ما هاي وحلا هاي ملا دي اوي عدو كان شاوي يا so dadka ma dhalaano dadka ninkan dilay aawa dadkiisii aaway ee dadkii waxa waa mudaharaad kala sameeyna waa u jeeda dadkii way ka ayn waxaan dhan ee dadkiis ma aan jareer dhana ka cade meeshan waxa waa ee waa aragtaa kismaay waa wadna dhana xirta jareer tii wafaan okay hooshani waxa haya waa qoomiyadu ninka ka dhashay waay okay ninka dilay aaway ninki dile waxa waa wili gacan lagu soo qabanay waxa la rabaa birit in law forest arintaas maxkamad la saaro ma faan ana waxaan dhigi lahaa hadii xitaa la waayo ninki dile la waayo ninka meesha ka soo jeeday qabiilkiisa qof laga qabto ninki qabiilkiisa waxa waa ninki oo madaxda ay waay baa ogaaday waay astaga maxkamad la fuulan وقصل له بقينا وقصل سليم عقار وقصل يا قاي قصل قريرة هاي ساسا عفسي أبو قشم يا والله بالله وقصل أبو إنبضة وقصل أبو لكن وحي قلين توي في عانتا هاي مارك إنا إذن كسوك عدان ولا لين وحب الشيرتي وان مالول إنا أنا قلي أن قيلنا مالول بمعان إذن كنا إنا سوك عدين يا هذا وحانيتو دقال كمان دعين واحد اسكتر الدمر وما فهمت علي وهم قشا عمرنا شيء كذا زائد والله سفي عن سفي عن دمر اسكتر تدك كان واحد اسكتر وا دمر وحال راه وح ولب وحال راه دمرك انه في حلك سميان انا مركز لم تاغنا سومان لكن اذا كدي اخر ستين انا لو اكبر ستين انا من كينا دي سوك عدي انا بارصد العقل لكن تدقينا ما فهمت قارنك ودي بينا صح كعيدك مركا انا قال حبك مقادن وانا انا بيها اذا كنت دوودينا واقعي انا بقوا واقعي واقعي واتاغنا عليكم السلام عليكم ان شاء الله اوك سلام يا قاري عفنا واتكم احسن تعرف تقدر هذا مركا ددك لا سو قبسنا هي ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه waa maasanta walaashay Saliima waad ku maasanta fikradaada marka insha Allah qof kala soo qabsanaaya adana fadlan share garee share ku qabta fadlan hala hello
May dare telefon ma bol ko dego. Oh my God, أني حتى ما كنت بحكره. مين مقصد جميلة؟ علي يوم أتك إن جوجو هاي كسر. So call me back like. أوكي أوكي. هاي. إيه أوكي نكسنا. فضل شاركو قابو شاركو قابو فضل شاركو قابو. أخيارته waa aragtina umaleena wax kalma isku haysta dadka gadaalka imaadeen marka wiilkan waa wiil jareer ah marka dhibka loo geystana waa isla arkayna dadweynaha dhan waa u jeeda ninkan gacan ka qadarana dishay marka waa ka fadlan share garee share ku qabo fadlan wiilkaas waa wiilka la dilay xalayto wiilkana la dilay waa wiil jareer weyna ah fadlan share garee u share garee fadlan share ku qabo share ku qabo هنا شير جريسين و شير جري فضلا مركو واحد سؤال ايه اما واحد فكرته وانا صوب كرتين كل اوكي هلا هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولا شيء صدق ما شاء الله دوي دوي أخيرا تسلم سلامي ما شاء الله سو فضلا شير قرية شير هلو قفت فضلا هلي شير قرية أي ولا شيء هذا البرنامج كو على سعادة سلام في الله ديغايتي كستي ما شاء الله سفي عن سفي عن عن ديغايتي أنا ما أنتو محاوي مصدهوين حيث خادم ودهوين ee anaga mudhoyna waxa waxay geeraro mudhoyna kaste maanta ma intaagina wiilkaasi too gacan ka qabtana jirti ina oo marka haqshe ina lan sidiyo iyo aan baahna yab maanta oo ina kaste jareer weyn horta jifka ka kacdo jareer weyn maanta jifka ka kacdo kaste weyn tan marka sasaankan ka naqnaqoyte They were sit us and they were so Oscar and Aaron Okiga Bahunyo Bakiga Bahunyo Bamakaskaro and Goe Marka Jererweno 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 so Jeep Kalaka Fadigan Haikuko Fante Omale Boys and Girls Miguel Yo Bilambo Korkaino Huri Anaka 80 either Korkaino Huri Guni Gawarani Castel Sidi Ilaha Rog Langurai now إله روح نوب بذري فهمت يا ملأ والله بلا جبل الدلدلو هدل نو دجال لجليو ما أنت نمبر وان بهاي أنا به كره فهمتي سو ما يلوم بهاي يعني إنا فرد اللي هو كوه نانكي جيفاي نجيف كوه نانكي استميل داي نعدنا جيفاي نفشي إنا نعدنا عشان كوه يلوم بهاي يعني ميلان هذا سو نين كاسي تسان لويلي هذي معلم تان نو إله روح بيرن لك الدار فهمتي برنا فوكالي هادنا دوش لسيه لو كورساري انتو كهرنا ديتي سو سند كان هاد دامازي باتس ديتي انت سالس كورساري او جرير ويني كوسماي باتس ايه بويس ان جروبس انا فادق لكوكو ما انك سميل دو فادق كا فادق كا سو فادق كا ما انفهاو فادق هاي كوكو انا مكتب انا ما دوائك بلاو دو اتي فادق هذا جيفاي ورتا سكاي هذا فدي أنا إنا روكس ده واي والله جرير وين سيدي أنا كاي أيار هاي تبي استاذ واركوسين واستاذ أنا
marka saa inaa u aniha istaagtiin ta waay rooge so aniha ta rooge maro ito hada si ka istaagtiin kuu bilaa. Maa so shaa Allah, hoyo maa so shaa Allah. aniha ta rooge Barao, hoyo meel ama dumar ku si roogsatay kaas anaga maay ani biyo, ani inaa loo rooway markaas. wallahi billahi I'm not play marka oo kasta calooshka dhaha oo hey mami okay Saa. okay ani maanta xanaag horta wal jira horta fadhiga ka hadle ma isguur kor markii ku way fadhiga ka anaka jareer weyno as aruruno jareer weyno naftahay guuro nafta ina lu guuro fasway kastay umale marka inta la inta soo galna ko bootayno ama fadhiga kanena inta la ko boota afka may am baahinyo inta hay ko ho inta raar soo damay ever nensi ever walka hirni mal hada jida hirni dhoy صح إيمان يو جماعة وإله يعني صح horta ninki qof dilo inaa la dilow dad waxaa nin walba ogsiin soo maalin aan ogsiin aan duun weyna dilo bikaa soomaalida na dhibti kan faradheerka na dhiben anaka meel karsaan meel ku waxaan anay nin ka dhex jiran waa hadal faw ka dhex jiran inta na dhagan sidooya fahantay wallahi billahi kan oo Maya, saa way, because way anaga maadri noo samay, ayagana beri laka samay, kaste, way anaga noo samay, beri ayagana laka samay, marka may lam baahinye, waxa walba sidin ea, marka ina lam no, walaasiba, waaka kan wilki ara lidili goya, waaka, wallahi billahi, oo him wilki wiina kawu la, waay, wilki lidili, fadlan. wilka, Fadlan ala sheka, wilki kawu, wilki lidili. ina dir inus bino diga ina dik dan war anaka dik magabno bot bas ya antum koini bot eh walal kwal makataro korno ina banal sibhiyo kan arawo arawo hu arosha kuhuri wil jareer weyn we arosha kuhuri fante amale so iska daf nin ku sunu nakta wal laara laara oh my god kan oka alol hurway so bot may baahinyo bot no fas me hay is gacan qabsudo ani saasa dhaalahay nanki fadlan kii madax galuudina soo dira kii madax galuudina ii soo dira nanki oo ninkin madax saang soo weli dira fadlan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun tacsiya ninki taalo saang ninkan marka weli ina la weydiyo ninki kusoo horjeeda dad sho qabiila leye ninki isku soo war meela sayto dad la'aan ma ninka sayto hegle ka dhex nool yahay in la sax weydiyo hadii usul la waa ninki isku soo far fartiska waxa isminta la qabsade so iyo sheegayena fahantay anaka صح inta ooyin caloosha ku ooyni calooshayna hurti may nin saan bini aadam miya malay miya malay laamay so ama ba aan sabay malay waxyara dhimanta okiyaalina saardado hadii kal saaq la galmaan anaba okiyaal la saarde okiyaal la saarde so saan okiyaalina ka way wal kabiid ma aha صح qosol ninka sheento qosol man baahan caaw wallahi bil I'm so hungry dirfinya eti ee naama ka dheeraw oo an oo itinti so mail dhaa is dareer weyn oo may sheegay gacan is qabsaneena maalin kasta gacan is qabsaneena may guru koro maalin kasta aan kale oo haye boot inta la sagala oo gacan is qabsaneena wadna biin war roogsada gacan mail dhaa isu hadal kata oo dhumi oo dhan fado faanta oo male markii wiilka saaray sabar sabar walaashay sabar laakiin sabar walaaluba may la sabar le adil do sabar kala noogi siyaasa faanta walaaluba may sheegase ina ayaga istaagan korang istaagan hadii fadhiya ina roogsiden hadii rooga ina rooran le sheeg marka waxa way anaga dadki dawla walaata Soomaali roog basta mudaharaad kala sameeyo aragti male dood way dhagax la gamoy
والله وين اسكو دقال لا صبري مظهر هذا ولا حركي مش ما كيك كستو هدوس برتك هاي سده مظهرات اسكو سمي لا مش ما لان سمي لو اي كارا ولا مش ما هان او كيك كست كيك كست هدوس برتك هاي مين كان سك سهداس ايه ده هو فاندي مين كان سك ايه سداس برا جنت يجيت كا صح اكتاي يا كان كو كيس اي كده حجره ميلا كو كيس اي مارغنا ايه كده حجره ميلا مايا مايا مين مايا كان لانك ايه سده ريرسو برايني جميلوي فاندي جميل هذاك هو دحق له ولا شيء هذاك هو دحق له قلت اي قفكي قف دلو ان الدلو كاسي شرعي واي كاستي هذا ايه هذا بواكو ميلك هاي سيدي هذا قفكي قف ديلو للديلي هذا هويته نين الديلي داي نينكي ديلين هذا ما هايو دتي وصبا دومدي تكارا هويته هذا دتشو هذا انقلني سوك اما دينا عمك هل مر فرطهي فرصتي فيها كاسي كاسي هل مر فرصتي تذكر اول شيء هل مر فرصتي سين سوك مامي سوك سوك المر اي كجراوي يا فرصة تسي المر فرصة تسي ده كان اوكي رول من شيء وراه وانا اللي قد ما ينك شيء اف ما ينك شيء كاستي مايك انا نوت دالي بسوما اف ما يك كيف ديغو يا بتعمل ديغو هذا انا ترجمه وي دي سي ده ماركا نينكا وا اوجيدين نينكان وا اركويسين برادرز ولاليال waa jareer weyne ah shale xale waxaa lagu dilay kismaayo waa fahantay saan filay waa wiilkaana la dilay waxaa lagu dilay xaq daro ma fahanteen marka sharciga ama nidaamku yaala soomaali ama dowladdu waxaa waay ninkii nin dilo in la dilaasna bis ma ahan yep. marka jareer weyne mudaharaad ka sameeyeen aanii tusaaya haddana mudaharaadkaas بنابح ايه سمعين واي مركو واكا وجدين وحاس وكسماي دكا كسماي جوغان اما كسماي يقانو وحاس وكسمايو مركا سافو يالا بيجر يروينا مالتا ناشا تلامي كسماي وحاس مدارا سمينو يا ما أرغوي تكسي عنا أرغوي نو تيري حد كان ايكو مالن سميلا سمي سامها مالن سميلا سمي بكاوس حد ايو مالن سمي سمير دان نوي مالان سمير ايه ما انا ساس والويلن جيدا هيرين سو دد كان قويل اي بلاي لده هاي وميل لان كفيره اغداو مالي فهانتي كوبا كده حجره او كيس ايه كده حجره او شعبا دل ساح جريل وي اكو مسكي كده حجره فهانتي وحاوا نينكا وحا دل شعبا دل مركا نمان هلاي هور شالن دل اه ماي هلاي وساد نينك اللي دلي اللي هو ماي هلاي ولا دلي ولا هذي نينك كيف انا واحد قاعدي ولا هلاي هذا ما يدري شو كده عندين تندقنا عنك ان شيء كسي نينك هاي واحد ما هلاي نين لو قف استقاشي لو قف استقاشي صح ولو عرور واي مارك قف كادي استقاله نقلي واي نسجي سيدي مسمعان صح لسدا واح كوري واحد نسجي سيدي مارك لو قف مارك استقاشي وعلك العلي متك كالوابع كي كالنوابع marka kan kal kan kan oo idoo dilka geysanay gurigood markuu tagu wuxuu u sheegay hooyadiis wuxuu dhahay hooy waa li soo dilay marka hooyadina waxay soo qabsatay labo ruux kale way soo bacda Soomaali adab hiili ku ba ku ogaayda Soomaa in ay dad ugu hiiliyaan hiili wili shii raay dilkaas marka ba ka ayda bar yaala qori ku faano dilma aqti wal makay ba kasteed fartan dhaqaajid laakiin aad dilmaan kasteed marka dadkaaneytu waa soo raaceen mid wuxuu wada tooray mid kalena qori way soo baxeen qabiil shan ogaadeen waa fahante marka waqtiisa baa ninkana lan kooyay ninkaaneytu asagu kooyay magaashaasa ee nawa amaanka jiraay suwaci meelahaasayto binaanka jiraay waqtii kooy ninkaano oo salaad iska bixiyey ata islaantis ashi sun gurti haafada sun dhigti iya maana dadkaanay to kooye waqtii kooye meel lehe wiilkeen ninki dil waa kan waa wiilkeen he ninki dil waa kan ninki bayaawe ba maxaa sheegaysiina dhahay
waxaa ku hadlaysay ani hadda la imaade hadalka aad sheegaysay ma anuma igu wadiimis qof kale ase naftirshaba iska yaabi kasteeda war aan hadda waxa ma dilin waa aan hadda la imaade xataa untadii la ii guri waa kabili intay taalaaye dilmaanta aad sheegaysay maxaa waaye waxaas waxa ma ka ogin waay he wiilkeena adaa dilin he ani ma dilin marka adaa dilin ani ma dilin laiskoogaay ninkaaneto kii mintid haysada isu boodi mindi naaska jeexi kasteeda naaskas jeexinyo kowdi mindid meel ka dhiiti waay ninkan mindid waqtii tuuri naaska ka jeexi saanan ka jeexi waqtii ka jeexi marka ma iska dayay ninkaaneto inaa iska celiyo a iska dayay kasteed marka waqtii ninkan saanku booday ki kalna feera iyo xabad ingeliya bac ku dhawi marka ninki waqtii xabad laku dhawi ninkana saanka dhegi ninki ninkan ma iska dayay waqtaasito inaa xabada asa gacanta ka jajeeco meelan gacanta ka jajeexin aragoyta dagaaltaman kisto kasteed Oh my god. Islanti and then Islanti wey tado. So Islanti ma ka qabad karto? Islanti ay wax da. Wal ma ka qabad karto? Wa ta gacan ay wal ka qabad karto. Ay wad gacan ta meesha arwayda gacan ta mawjeedin. Gacan ta mawjeedin. Gacan ta waas dhaawac waa as loo geystay. Dhaawac weyn ah. Meesha ku dhawin waa ka naaska waa. I know. Ah min didna naaska waa. Ma ka cabadna fiiro. Naaska saacada sayto. naagta walla akhbaar sidu kore naagta wiilishaas qofkii ahaa ishee u kortay dadkii kusoo jeedan haddii oo dhuumadan hataa wiilishaasa weela dadkii kusoo jeedan naagta aragti la maleeyo dadshu ogsuntele ina la wareysoo waala ka saaya ninka kaste ninka nin la ka saa waay oke markii sahlan kasi naftu usu sidan ka qaada di mayte haddii ka la tuso fadi usun la koro saar fadile taasu damaade maya ninka haddii dhuumado you know mayta hooyana dadka soomaalidu waxaan akhrisano wala akhrisano commentyaalka fiiriyoy horta commentyaalku waxaa waaye nin walba xasigo qoroy marka ma fiican maylan baahanya ninka waxaa waaye inaa horta garsoor noqdo kasteed baa mooyta jamiil haddii aan qof walaalkaadi dilo you know adina hadii maanaa meel iloo halto inaa i dilto way kasteed dhuumada way maanaa hadda dhuumada way meel kutaabka la ka sheegi kutaabka la ka sheegi sharcigaana sheegoy nidaamka sheegoy inaa qof qof kale hadii dilo inaa asina la dilo kaasi lama shaki ma ka jiro kasteed sax marka ninkaaneyto hadda meel isugooye doodi socota waxaa way cod kala dhegaysidii marka may la dhahay ninki siin hayna ninki walaalkin dili la siin hay la dhahay marka ninkaasayto ina la siin sheeno isin dilitan taasa gulaatiya ka jirna shirsha iyo ka jirna saasa la dhahay kasta dhahay bas ay anaka may way horta isku urbay bay way hadii la deeyo ina hadana koosa ku dhaabo la ka yaa kan dhiba ilaahay amarsha ilaaha yaale isku si daa ina la dhaw aanay ma weela fadne kasta sa dahayan but one of that kind of dahayan because we can adil sa qabudo oo lan sa garbi hiro wajisho li shana that kind of wa kana nafta ka qaada adil do ilaaha qaada kore nafta inkasto ayda ilaaha qaada kore wa ko ka adil sa qabudo akhiyata shiar gareya ya ma dahana that kind of ko una dahana ma malaya ko leena min kaanayto dilana ko dahayan me iska fikir iska fakiya ilaaha yaale iska fakiya ilaaha yaale horta wal kasta ka dhamaayna cuno kaste ilaaha yaale nagadiba war ilaahay dhana nacam dhan run way war ilaahay dhana saacadas masugoon kaas inkastoo asub aad jalas ka jiraay laakiin lanka aar gudee le jirto marka nankii wal dili usii hadhow kaleeta dil waana qaade way saw ayaa usoo duceeya usoo duceeya wiilka usoo duceeya aamiin usoo badiya ya ninkaaneto hadalinka dili jannatul firdaws ilaanka bashira inka bishaareyo ninka wiilka usoo duceeya fadlan aamiin usoo badiya aamiin usoo badiya fadlan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wax kale aan leeyna malahan wiilkan waa wiil la dilay waay marka haqdara lagu dilay marka aaminta loo soo baxay fadlan ay akhri rusba untoosiyena kale ilaahay la untoosiyo untoosiyen kasay male ala untoosiyo akhri rus aamid abdulaziz may ko doona walaashay marka ana way ogolkinay ninku ogaay meeno hadii anaga jareer ana korankan yaa ku dhaway kasteer
أعمد كرة أنكاي أنت البوت ما ينباهنو أو أنت بوت ما ينباهنو لا هدي أوس سال داي دت كاينو بهيك فدي هدي ويل كلان جي واكو وجيشي هاي سوال فدي هدي أنا مغادي هاي نعم ملاي سرطر أوكا بجاح فاي شرق شرق وصو نولي بغو غوي فدي لبشي فاندي سو دت كاينو دادا ونينك دم بي إلاها يالا سفاكي أتنجيج ليتي با يالا لي آمين سو دتك وناك جعل فضلا آمين سوقو ساق جعشا آمين سوقر آمين وحوين ميا وحي مكادي وين فضل آمين وسوقر فردوس الله كورابيو كتابشا مدت الله كورابيو ميل دهاي وسو قبرشا واسع على انك ديو ميل دهاي قبرشا لانتوسي بإله بانتوسي هرا إلهي انك توسيو سو صح والكلمة كدر كورا والكلمة كدر كورا كسي ولي ما شاء الله ما شاء الله براريت انو براريتي ولالي آل انك براحسين أنا نادي دلنا جرعة أنا أرجو تيجي هنا لقها واي قعدت لسكبسه واي كود باتد أنت قعدت لسكبسني أنا سال داو فسمه قعدت هنا لسكبسه وهذا جردت كان أي تو وها واي كي حتى دلنا ما كداينا رير هبل واي والله أنا قاي تما هسجل أي بدل سا والله أنا قاي سكن بدل عربي بس والله بالله حتى ميل بس كديرو يام تاسع كاروريو يام سو أنا كان ميلم باهني هنا أروسنو Sign a deal, Jill Tang at the Disankai no money. In a mill at Tandalne. Yes, Ambal Catalu the Amal. In a Rur Sudo, Fadoi, lacking Anakamawella and Salwele. So the kind of father Kaka, Hoytan, a father Kaka, Jit Kaka. Fante, Malay, Haiku Koho, and Sasa Dala Hai, so seen Salami, Imbadan, seen Salami. Thank you so much. MashaAllah, MashaAllah. We are going to have a mark, inshallah, wala shi wa amba hassan ta arayla. MashaAllah. Wa kuqan hassanna hadal kaaga. Marka diri gilinti, ana diri gilinti, aada ki ingu farahsangna. Marka inshallah, wala aruka nika salamu ya, ana nika salaman. Farkan, parul bisani. Salam ala, inshallah, salam ala. Tienka gadi, everybody, everybody, dawudu, tienka gadi. Inshallah, wala shi hai. MashaAllah, aqiyarka. Wahkal mujiro. قف كل كلبان سوا قف سنة يعني فلا آمين تصوب بذي آمين ت آمين تصوب بذي كي ما رح جدودنا علي صادر كي ما رح جدودنا فلا إن لله وإنا إليه راجعون تعسيا تارو ويلا لديلك إسماعيل ودلي marka ilaaha u naxariisto idinkana aamiin ila dhaafadan ilaaha u naxariisto wiilkaas baa la dilay xalayto ilaaha u naxariisto waa ka aamiin ila dhaafadan aamiin u soo qora ilaaha u naxariisto ilaaha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waan isoo qabanayaa brothers waan isoo qabanayaa fadlan أني سو قبنا يا آمين سو بديا فلنا آمين تلا سو بديا آمين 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 وحمين ميا وحمين ميا آمين آمين سو بديا فلنا آمين وحماني دبى آمين توصل دلالة فضلا ما شاء الله ما شاء الله ذاكر ذاكر وما حسنت أولالك وما حسنت قال الله وكسر أما يا I'm proud of you يا وربك ما أنت ربك ويل كان وسمه لقيا بريت إنه إنه يكود عن فضلا إنه كود وديت واي كلي معان إنا أنا اللي أنا دودنا أنا تاو كدودي كرتا لقيا وبري إنا كودا عن وحانيتو فضلا هدو إسكود إنا كدودي توحان وحاسا دعين حاليتو وويل الدلي واي ويل كان حاليا للدلي وحال ودلي كسمايو قردرال ودلي ما فانتين
gacantaas aa u jeedin waa tuuray, tan gacan tuuray waay, waxaas naasku ku, waxaas naasku yaalo waa tuuray asna, kan naasku ku yaalo waa tuuray asna, waa u jeedin walaalyaal waa la sheegareeya. Hamdi waxay dhahay, hamdi waxa soo dhaxalay, waxaa gudoomiye bas u socday wajeer. Haya muku soo qabsanaa, wax ma nagu sheegi, waxa nagu sheeg bal wajeer bas ku u socday aa gudoomi yaa dhaawac noqday oo kusoo haya hamdi. Fadlan hala sheer gareya, fadlan sheer ku qabtaa, kii madax gaduudnaana soo dira de, hala soo diro, hala soo diro ya. ما شاء الله ما شاء الله ولكي فضلا أقيارك قد كأي وحمد برو إشوقه صاحب أو كسوق ويا لكي سماقا. فضلا على شير قري شير كو فضلا إلى شير قري ستسكودي شير ده شير ودير صاحب يا شاد كلا لا وذاك انت وناك جعل فضلا صاحبك ولالك اهلك قراوة دن ودير كاس با او بانا ملاح قدود كاس اليس ودير ملاح قدود كاس عربا او انتاس تعسية تالا فضلا وحا نفير سنويس الا افرتن كنتون الله والنار يستوى دل ما شاء الله صحبة حربي ما شاء الله فكرة ده أنا وقنعي مركب وحنا اسكجرة مدهرات كسومالي وحلو سومالي عندي سينا سامال وبيسا سومالي يا بعرفنا قدر الاسكدلو يا وحنا قدر الاسكلاينو سومالي وحنا سانا الاسكلاينو يا بل. السلام عليكم برادر. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته برادر سيتا. برادر اسكفي عناي ما شاء الله الحمد لله نيوه ان تعسية تالو ان الله ان حريص تقول لك عنك حان قدرنا هذا الشيء. مقال هذا وقت اسماعيل. امين امين ولا مكي. كسماعيل كده عدمياء. ها كسماي واي حالتو مركا قاب كلو دي لو كو شيغايا ادي ا مقلين او كو علنا ادي ا مقلين انيغا انيغا ويل كسماي لو غدي لي بسا مقلي لكن ديلك قاب كو ودعي عيد او غيستاي يو يو فلك عيد كدبيسو الا سو قبتاي وها سو دون مركا ماي اوكي انا اد كو شيغاي مركا ويل كان قاب كلو دي لو حاواي وها وها ديرين ورت لو قفوت لو علمو لو عرور ادريتي marka la qof marka isku dhacaan waa ogsoonta dhaawac la isgaarsiinaa Soomaad waan waku maqla waan marka laba qof way dirreen waa la kal celi marka waa la kal diraa waxa la gurigiin aad ninki kal waxa la gurigiin aad adna marka wiilki oo dadkan oo gifka geysteen dadkooda wiilkooda marka hooyada soo bacday marka waxay dhahay waxay soo waday laba ruux ay soo wadatay labada ruux waxa way mid wuxuu watay mindi toore watay midki kalena qori way soo baxeen mafaad markay soo baxeen waxay u imaadeen ninkan la dili doono ay u imaadeen ninkana magaalada ma u jooginbo wuxuu jiray qur-aan akhrisi meelahaasa loogu yaraayeen isla markaas lu imaaday mafaad sax markuu imaaday marka salaadu iska bixiyey marka xaaskiis waxay u soo gurtay cunto ninka cuntadii asoo u fariistay dadkan imaadeen marka markay imaadeen waxaa la leeyahay naag waa isku ogsoontahay marka waxay dhahday wiilkayga ninkii dilay waa ninkan ninkaana dilay ma baad waan fahmay yaa dhooy naati yaa dhooyso waa gartay wiilkayga ninkii dilay waa ninkan iga aara tolbeelayay
naaka diyal mar dhaada dhiiga ku kacay brada bismaan warun marka labadii qof waxay sameeyeen marka hay maxaa ku dishaa ninka maxaa ku dishi war walaalyaalo ana wax ma dilin hata imaadi way marka magaalada ma joogin waxa shee wasin wax ma ka ogi wa ee adaadil qof kal ma dilin hay ana ma dilin wa adaadile marka saas loo murmoy ki tooreed wate tooreed intuu toore intuu ka jeex marka naaska uu jeex mabaad ninka markii saas loo jeexay wuxuu isku dayay inuu iska celiyo qofka la dagaaltumo inuu isku celiyo isku dayay mabaad maadaama toore ku socoto inuu isdifaaco oo isku dayay haa inuu isdifaaco waay tan ma aane tana lagu dhufti kowle markaas wuxuu isku dayay inuu ninka la dagaaltumo isku dayay mabaad markaasa kii kalsoo booday xabadu wuxuu u geliy feera ay markaas dhaawacaas labaadna waaka waa aragtaa kan gacanta as dhan waaji jeexba waaji jeexan nig waa dagaatima umaleyna labada qofoto isku dhaceen marka qaabkaasaa loo gal dilitaanka saasay marka intaa dhan ku sameynayaan aawo dadka deegaanka degnaa waxaan adi waxaan horto dhimashada horta xaq waay wax ilaah kuu soo qarna idkaa celinaysa malaan brada haddii ata madaxweyne joogo ma faadaay warun marka markay waxaan dhaceen brada kadib maxaa dhacay marka markii waxaan dhaceen dadkii way carareen soomaan ay malagada waa tegey marka waxaa la sameeyey dadki oo gifka loo geystay waa kan wax oo mudaaraadka sameynayo waa ayaga mudaaraadkan awjeed waa kismaayo waa aragtaa wadooyinka dhan waa la xiray ma aragtaa wadooyinku waxaas awjeedi yaa xiray wadooyinka yaa xiray marka Jareer Weyne arrintii ay ka kaceen oo way ka goodiyeen waa loo baahan yahay waa loo baahan yahay marka maamulka kismaayo wax warran marka mudaaraada sameeyeen sax maamulka kismaayo wax warran ka soo saaray maamulka kismaayo marka arrintu way ulu tageen waxaa la dhahay anaga waxaa u baahanahay horta sharciga nidaam ka jira kismaayo ama dowlad ahaan waxaa waay ama diinteena hataa sheegas waxaa waay qofkii qof dilo ama qofkii naf gooy asintiisa waa la goynaya mismaan brada waarun ehelka qofka laga dila iskale waxay dhaha loola dilo ama waxa cafiyaan ama diyaha qaataan arrinta waxay u taalaa ehelka qofka laga dila sida diinta ay qabto haa mudaaraadka awjeedi waxaa waay ninkii saana yeela u baahanaha nala soo saara waay mudaaraadkaas awjeedi ma nala soo saaro ma la soo saaro waxa la soo saaro malaan wadooyinka dhan waa magaalada way qasan tahay yo dhibkan ilaaha naga bixiyo anaa kaa badan iyo meesha anaa kaaga awood badan hadda kadib ma soconayso aamiin aamiin fadlan aamiin soo aamiin soo qora walaalyaalo wala sheer gare aamiin soo qora marxuumka dhintaniyo waa u duceynaynaa ilaahayna waxaa ugu baryaynaa in xaqiisa uu soo dhiciyo dhammaan xanuunka waan ila qaybsanaynaa soomaali weyn haddaan nahay xanuunka waan ila qaybsanaynaa niyo marxuumka allah u naxariisto samri iimaan allah ka siiyo ilaahayna waxaa ka rajeynaa xaqiina soo ifdiimi doono insha allah asxaabta kale ee qadka ku jirto soo wada qabo insha allah kula qayb saan ayagana murugada braada aada umaas tahay saa isoo qabatay xogta ay ugu socsiisa fadlan sheer garee sheer ku qabo fadlan aamiin soo badiya walaalayaal aaminta la soo badiya war waxaan maanta igu dhaceen laga yaabo berit inay kugu dhacaan fadlan ha ku seexanin arrintaaneto yaa lagu seexanay fadlan hala sheer garee u dir walaalaha kale war sii gaarsii qofkii wax dili raba hataa ma dilaa dhowdi haddii farinta ay gaarto ma dilaayo marka sii gaarsii walaalyaalo fadlan sheer garee sheer ku qabta walaaliin kal sii gaarsiiya ehelkiina qaraabada saa tahay assalaamu calaykum calaykum salaam barada saa tahay waa ku fiicanahay maasha allah walaalkay soo dhow
الحمد لله ودوا وما صرت صاحب يعني قال له مو جيتها وقت هذين ايتها مراكنا انت ما فهمت واقرت عاد درت بقوي متقام اوكا برا اوكا وقر قد بحير هاما يوحن كور وما صرت ما فهمت وان دريم يا دكتي وحاس ما فهمت مركا ان ما ملك يوح ما كقبتين وحنا عاصكرا نكر الدلية وحنا عاصكرا وحما كسمين نستولي واصلي ما ملكي ولي وح لو قبت ملاهان وح ملقبنين وايو مدارات كانت أني تسنى وأجدين هذه واحدة وقبل لها مدارات ما ودي لين زمان أوكي مركا بولسكي وحملوت تجي لما قالوا مامو البولس بلا رسمه ويتقفي وحكي له خل ما تقامي في مامو في الناس وخاصة حالة جسمين مركا أيضا برادا مقالة شرعية كجير أرتو صح واتاس بين معان صح بولس نظام وحسنا والو تجي ايه ولي هذا الكبوس وعلا مرك إلا هاد وح أنا قاعد أعمقلنا ملاهن وفاتن هدي وح أعمقل لها واني شيء لها لكن كلي وح نفسونا هاي ويل كان إن للدلي قاب كل واحد دلي إن مدهرات أو ودوين كان لحرة وحاسة أوكسونا ما فاتن ده كان أي ليه إن أنا ويل كان والد دلي مرك ويل كان قفك دلا أباهنا شعب كده وين هجرير وين وحليه أنا قفك قف كان الدلا أباهنا ساسا ليه ما كان حاسا اوبشن وحك الارنك المو يعني ما يا مركا ميت باين فرض لبا وطبوا دي اللي كرتين مركا كوبا دي اي نقطة تمام اني اما بولز دي وحي قبن واي ما عرفت لبا لو وضم باين بنان وقت نيك الدري انت في سمارك تي ارغو شو سميانو كلو ما تقانا قف كي دي لو كنا ايغو دي سان سان كو غد سحن سحن كو غد بالير موقت صح او ام صومالي ميت جوغ مانا قرانا يقاب كو حلو ماملو يوحاس لكن san ogahay waan dareemi kara cadaalad darro iyo xiyaalana caaska ku jirta hadda asay ka dhigtay maahan maalintii kumanaal qof aad dhimata ma garatay ninka dilay asagana waa Soomaali kala ma isla misa waa isla cidda ma Soomaaliya dilay misa yaa way wax dilay ninka yaa dilay waxa dilay Soomaaliya dilay qabiilka ku sheegi karaa wili qabiilka dilaan ku sheegi karaa aye beesha lagu dilaan ku sheegi karaa waa sax okay qabiilka dilay marka ay kula tahay wiilkan maanta dhintay gifku waxa u geystay ogaadeen ma faantay ogaadeen okay waa kartay marka jareer weyna markaas waxay sameeyeen markay arkeen wiilkooda la dilay marka wax ficil ma sameeyeen ma faantay sax ficilki sameeyeen waxay dhahayn anaga waxa u baahanahay wiilkeena la dilay qofki dila u baahanahay hadii hadina loo soo saari waayo markaas hadee aray wadooyinka dhan way xirtay ma faantay sax waa ku tusaa daalabto maya aragtina waa aragtay maya waan arkay mar dhawaydan abaan gowda aamina waxa dhacday marka askarta way raadinayaan ma sugtaan hadii oo anaga sugi lahaynin waxa dhan ma u soo gaar lahayn Soomaan anaga waxa digaalan bilaabi lahayn waa sugoona ilaa hadda dawladda wax ka sugoona Soomaan still anaga waxaan sugoona marka fariin otsi aan dirsane marka jawaab baan sugoona yes or no marka otsi aan qoratid waxa lagu siinaya negative ama positive Soomaan wili wax filan sameeyna malaan anaga marka wili waa sugoona insha Allah brada oo ku sii fursad hadal gormay arintan dhacdo kala marka arintan gormay dhacday oo wiilkan dilay bara arintan waxay dhacday xalayto an horta waxay ii tahay haweena ii tahay laakiin rar Africa already maalin waa san filayo marka ayaga haween ka baayeen waa adaa xakay joogta ani American ka jooga brada oh okay ha danka ka joogta ani lafti waan jooga ani waxaan joogaa ma taqaanaa Minneapolis ma garatay okay niyo joogani okay brada ilaahay u fududay ma galatay waa wixii kala warbixin oo soo kordhay midaysha gwaanka ayaa san kala soconay inshaalla brada inshaalla waxa waa hadda waxa waa fariinta waa maqashan wax kala soo bacana waa ni sheegaa inshaalla duu aleedmo hadii ilaahay rasuulka kula soconay inshaalla brada oo maatsan tahay inshaalla haa inshaalla habeenka ku waxu salaamay brada haye haa brada haye waa brada فضلا على شير قريه شير كو قبو
فضلا انا شير جريسين اسكو داي شير جريا شير جريا وحان اني ود خين كليغي ما كاناي لغا ياو ايدن كن ايدن كو دعان ما فانتين فضلا سغريبنا دولمي ود فضلا او شير جري صاحب يا شادي كلا ولالكا او شير جري فانتين سافلاي مركا يسوا اوكسو وعيا قفل سوى عنا ملا دمانتين والي سوى عيا دمانتين وحاهم بانا فكرة عنا دقال موتو مفاتين عساب تالا شير قري شير كو قوة شير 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 انتو وناقي جعل فردان اي شير قري ii sheer gareeyaan ku dhahay ii sheer garee inta wanaagga jecel walaalihiin waan ii jeclahay soomaali aamir oo kusoo wacaya aamiro oo kusoo wacaya brada ninka mudowa waa mudow waay mudow aan ii soo qabanaya guys walaal wiilka waxaad dishay waxa wiilka waxaa dilay wiil soomaali kale wiilka waa la dilay wiilka waxaa wiil dilan waaye ilaah u naxariisto horta wiilkaas waa dhintikaas waa la dee ilaah u naxariisto laakiin dadkooda waxay sameynooyin mudaaharaad dadkooda waxay sameynooyin mudaaharaad ma fahanteen marka qofkii qof dilo waa la dilaa isna dadkood waxay isku raacaan waa ama hana loo dilo wiilka ilaah u naxariisto aamiin walaashayada ilaah u naxariisto usoo daceeya bal usoo daceeya wiilka loo soo daceeyo ilaah u naxariisto wiilka ilaah u naxariisto ilaah u naxariisto aamina inaad codsi aad soo dirsatid waayo haddii kalma kusoo qabsan karo yaa la dilay maasha allah wiilkaanaa la dilay walaashay dadka gadaalkii imaadeen fadlan u sheer garee akhyaarta kale kismaayo kismaayo waxaa lagu dilay wiilkaaneeto aa la dilay walaalyaal sheer gareeya janatul firdowsa allah xagga waraabiyo aamiin يعمل ولا شيء سايب اسكن اوكي يعمل ما شاء الله ان تشاما اي لايك يور بوينت برادر صح هو نينكي نين دي لو على دي لا يا اسنا نارك مدهرات ام باي سميان وح كل فعل سميان ملها الى دو وح فعل مسمينه مدهرات كاس ان كانين war fiiri soo loo gal fiiri qof bini aadan saama loo geli karaa ilaah nigu dhaarshee ya war qof bini aadan saama loo geli karaa waade saxwa saxwa brada allahumma nista amin ilaahuma amin ilaahu unaxariisto madaxa gaduudkaas ii soo dira fadlan walaalyaalo nima dhahay ani loof ii soo dira nima dhahay suul ii soo dira nima dhahay waxaa ii soo dirtiin midka madaxa gaduudna tacsiya taalo warka kaas ii soo dira ama ooyintaas ii soo dira fadlan waa codsi ilaahu naaris inna lilahi waina ilayhi raajicuun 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 إنا لله وإنا إليه راجعون
dhib ma lahan bra, no problem. Dhimashada waa xaq, ma fahanti? Dhimashada waa xaq, laakiinse waxaa dhahay can you call me please, oo kusoo wacaya inta ku call. آمين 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 ولاليال آمين وارحم كسماي وحان وجه دنبال فيريا وحان ودوينك نوى لحرت كسماي واي واركين وعس واكسماي باش جرير وين وعلامي هيرتين واكا واركين ودلك مرحوم كي يركي واركين لامي نوى لحرت يا مقالو وحكال سحن ومران لامي هيرتين وتحرانا قادي لامي كسماي واي باش جرير ويني هيرتي بندون ساري لامي باش جرير ويني نمانتي سين سلامي جالذية كل جين نمانتي بقلي تمنى حفرت قرآن قصة سين كسلامي لامي باش جرير ويني ننكي الدل لما هاي ننكي الدل وحا مدهرات كان بحاوا ننكي الدل على الرواء لكينو ويسو ساري أسكرت أسكرت أيغا كينا ننكي ننكا الدل أيغا كينا أيو والدلايا ان شاء الله ننكي ننكي قف دل والدلا سن ننكي نف غوي ولا غوينا تيس ولا غوينا تاس دلتانك اسك دافا ولا ليالو سوماليه ما حالو دلايا وا ويل ولالكا ما حا اوديشي الله حنون بدنا ويل ولالكا وا ما حا اوديشي يا ور الا فيريا ولا ليالو الا فيريا دلك غورمو دعاي حاليتو حاليتو برادا خلصو خونا ان شاء الله ان شاء الله برادا نغا قري ما دال حقرنا دتوينهم بوحتو سويا قفا دمنين ملا ورت دمشيد حق ولا كيسه قردر ان اسكو دي لما اهان Soomaaliye gardarada waxa wadiin naga daaya Soomaaliye ya waxa wadiin naga daa in Allah wa inay la raajucun Ilaaha una xariisto walaalyaal Ilaaha una xariisto Ilaaha una xariisto Ilaaha una xariisto fadlan u sheer galee walaalaha kal dilayaasha u dira qofkii qof dil in la dilaa asna wardata dilina masaakiinta laayna صح قف كي قف دلو على دلو يا عسنا وار هدي آدد دشت والو دلو يا وار هدي دد آدد دشت آدد دومتا تاوغو سوا خوبنا يا ألو ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة برادة ساتا الله في عنا مركور إنا الله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت راجعون أمانتين برادا برادا والله صحة ورت الله ونحريس لكن ميتك ولا ملا فيري كرب برو واي ونحزن واي ذاتك خار قلبي ووز صاحب ما أردنا أوينا برادا هذا والله يا بلا هذا واسيح الله والله الله سوالي واسيح الله نحزن تعدك خادن يو نحزن سيدك خاد والله أكيد ninkii wax dilina waa ka waa faraxsan yasna wallahi dadka manaxaya wallahi bisinka hello ilk waana umleena waa naxsan yilka ka baxay milka wuu naxay
الله نحتا والله والله نحيا الله وإلا روا ما أنت ودنا يا لي إيش صادري والله كي ودنا إيش صادري أسا دل كجستي يا لي إيش صادري ودنا بحالة ده سالي صادري بس كاس مدح أو جدودن له أو إنت هسا أباهنا بس فضلا سلمى ما شاء الله ولا شيء هذه لما أنا وكل جرنا لما أنتينا ودني يا لي إيش ودرين فرحت أي وحلايس قصل إيو يا لي إيش ودرين إي ودنا ودنا وح أباهنا بس المدرس إسكتوا عزو تعسية تالو ميل تعسية تالنا فرحت فرحت لو مثل قري حالو فرحة وحالو فرحة أنتم يا لي اه صحيو قد كاكاحو ما دلو قد كا يقول حماد والله بالله وانا كنح والله بالله ما شاء الله برادر فكر محاك دلي فكرة قدر سنة فكر دلي فكر وحا قدر سنة بمجر والله صعب وح فكر ما إلهي فكر لو ديبتا لكن نكيد دلي إلهي عقاب أمرسي عذابتنا لا فكر الدنيا وحان دي إلهي آمين ننكاس آمين ميل يوصقلن ميل يوصقلن على سوقبتو على سوقبتو محكمة الإسلام كلا سارو نكي نندلوا إلا دلا صح وتاس بما انا أنيجنا وحدي لا بيش وقدشتي يلا عكو دور سنين محكمة دا الله سارة هلو دلو ولا الكود لعق يكو ان دور شاء سنة الله ان شاء الله هلو دلو تيرك الله سارة محكمة ما نكين اللي شو سارة لعق يكو دور سنة تيرك اللي إن ان شاء شاء الله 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 برادر وقت ونحري ما سنك صدقت دمت ولا لو امين امين يا هيا ربي امين امين يا ربي هاي برادر يا دنتي هاد ماي مات إكران ألغو شيغا قفك دنتي أسي شيغا قبدا سالو شيغ ولا شين إكران هاد مات أسي شيغا فضلا على شير غري دتك أصوبتا دتك أصوبتا الله حنوة والله تليفون كان إنا نتور وحيرا إيغارت ودي يا سبحان الله والله دتك من حالك كذا حي ما أهم سومالي من حيث والله أنا سومالي أنا مركز سومالي توسو توسو اسكتير سوي حد بكينا تقدر ساسميا والس ديلا هاي براز عليكم وعليكم السلام براز زيتا يعني. كوفي أنا ما شاء الله إنا لله وإنا إليه راجعون ما شاء الله براز إنا لله وإنا إليه راجعون براز إنا لله وصاحب معنا وكحنا وكحنا صاحب معنا والله يرجع في تركيب ما شاء الله ما شاء الله برادا وكو فرح سنهاي انتن او ندرينتي وكو فرح سنهاي واني سو دوينينا برادا سو مالنا اوتالو وحان كليغي إن شاء الله باداي برادو واصح والله واصح والله يبلعني كن ننجل وين اللي دلع برادو نيو ور قف بن آدم سان لو قلع محاوة ور سام لو قلقرا قف بن آدم برادا إلاهم كوكو دارشي سام لو قلقرا برادو ماي لكن ادون كان ما عرفت والس حسابنا برادو كودي وحاوة اني كستو ما عرفت وحاوة والس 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 دبس على كودي برادو صح والس اللي حسابتو ما برادو والس اللي حسابتو ما وقت اللي حسابتو ما ينوجرتا برادو صح واتاس برادو وحاوة امرك اني كستو ما عرفت وحو قلي ما عرفت وحو سمعي ما عرفت كل ما عرفت اسي ما عرفت ادوني اخر اسي كجرنتا برادو كودي بيرمان برادو أنا واحد لا والله بلا عدة في ملك نيك اللي قدي لمعركتي وبيلك كده انت ورطلا ونعرف استوى معركتي عود عنينا لكن كسوكو معناها معركة سيدي قو أنا وقار لا معركتي معركة فرق كذا قال أنا واحد لا والله بلا برادو والله نيك اس معركتي نيك دتك اسمع دتك دتك نيك لوجيست مفديا أيقنا مفاداي مفديا دتك وح مدارات سمينو دوت كوكتيرو لا لا نوي وأيقنا باش جرير وين اونلاين واك واك والله انت جوكت براد هذه واركا براد واركا انت جوكت هذه وصح براد والله بالله انا براد سويسرلاند جوا براد سويسرلاند سويسرلاند ما شاء الله غورو كوتا بي سومالي براد والله وح بدنا موغا والله بلا وغاسنيو هاي
والله يا صاحب مركو حلي يعني يا صاحب عوا إلهي وحك السلاية ده العنا يا كودي صح مركو حدي لا يا صاحب معانا نيجا فمي لك ما ركتو يلك لقد لي ما ركتو وح العق وح سينا كود دورسن نكاس هلو دي لو كليبش ما لعب وي ودي دين دتكاس وحي تاغيني با انا وحا او بايا انا بيلكين قفك دي لا او با انا اساس اللي مداراتك او جدد وح كلمة ما هو حكى درنا حتى إيفنا دي ماركت برادا العقل قاطع حتى ماركت وحكى دم بيوجي سنة ماركت برادا كسي درنا دي لا والله نيجي بسنك بسنك ساس لي ما ده ها والله برادا وحكى لما برادا والله إلا الدلو وحكى في عن ملأ وحكى خير بدن ملأ والله برادا صح برادا ماركو حد لا والله يعني نيكاس هلا توك تو تير كهلاقي برادا ما شاء الله ما شاء الله ولكن أكو فرح سنة تقدر عن السيسة marka insha allah bal dawladna ma ka jirtaa meesha horta dawladeena ama diinteena waxay sheegtay qofkii qof dila waxay u baa noqonay in la dila asna taas la sheegay marka ninkan hana loo ninkan waxa rabna in la dilay dhoy ma qaaday ninkii marka ilaa jawaab ma ka hayno wallahi bravo ay ah ninkii jawaab ma laga hayo laakiin ninkaas waa la soo qabanayaa ninkii wax dilo oo la soo qabanayo tiirkan baa la keenay asna hadda qof isku dishid adna wax soo qabanayo waa lagu dilayaa fadlan dilitaanka badan joojiya Soomaaliye baraa wasas wallahi wasas wallahi ninkii nin dilaha la dilaa qabaa wallahi dadkan waxa keeno waxa dadkan Soomaalida qurbada joogto oo lacagta dirooyay macalkana oo dhoy qoryaalka gata dadkaas oo wax oo dibka sameeynoo والله ده كله برادة أنا قد أتكلم صدق هذا مصاري كر لكن ما أركتي أنا هو حقه ومعنا فكرة ما أركتي إني كنين دل إلا دل واقه وبرادة والله بالله صح لكن أنا قد أتكلم ده خربات جوا قد بدون مساكين أجران ومسلمين يا ما أركتي وهذا ما عم باري كر أنا قد صح ما يبيتها ما تاس لكن أنا هو حقه فكرة ده حقه وبرادة إني كنين دل إلا دل ما شاء الله ما شاء الله وتاس أنا قد تاس أنا قد دين تين أبغرس سمعان برادة marka Soomaaliye wiilkan fikradiis ma ku qanacsan tihiin yes or no ii soo qora fadlan inta wanaag jecel waxaa ka sugaya qeer yes or no ninkii qof dila in la dilay ma ku qanacsan tihiin Soomaaliye barada waxay rukaada ka bixine dadkana wax ka sugeynaayo inta wanaag jecel fadlan ay brado ku sugaa ay ku sugaa brado براد والله وحوق ما انا مقرني سا ما عرفتي صح ما انت داني ما عرفتي ولالك دير دي لا ما عرفتي سا اوغو خما لا ما عرفتا والله اوغو خما دان كدا والله براد ما شاء الله بس خوفك اللي ديلاي سيل بلا ادني ما دك بحثنا لو ديل لك والله دير دي براد انت ما واي ده ما انت دي ان اللي ديلو اسكا امس اما ايغا امس تا ايغو فيرستين ادنا وار اوغو ديلا بريتو وات بما والله براد والله تاسانا بيني والله والله هلدي البدن سومالو اسكو راعد والله ما شاء الله نينكاس وحاوا اساس جينا بس اله وبريا انه اساس جيو تيركا دو برادا سالي ديل نينكا انا ديل هلي ديل انه دو اله وبريا فضلا امين الى داي نينكنا امين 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 برادا امين برادا ما انت والله اصلا انا قدي بدن برادا والله انك نين ما عرفت نيكي خفت معنا بالعدل مصدق وي ما عرفت برادا ما انت ساكا ساكا در مارك سو مو قتاي صح صح كادر برادا ادونو كمو وراي صاحب اخرنا وحاوي رفاتك اويدا ويال برادا بين ما والله والله ادو كان والس حسابنا صاحبنا بين ما والله ادو كان والس حسابنا برادا نيو واك سلامه برادا كود صاحب معنا ددك دبيسا جانس سويس برادا نيو ما شاء الله ما شاء الله برادا سلام سرك الله اي برادا نكنتنا الله ونحرس برادا امين امين يا ربي امين ايوه ايوه بس صوماليه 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 والله يا واك جير مش مش يا واي قال سرق قال ذكر خنا قرحس قال سدلا دلتان قال صخورا يا والله ما لنا حي صومالو
سمر إيمان نمسيات آمين آمين سلم ولاشي بابا صل الدين بابا صل الدين أقصوا على برادا لا خد في الاستاذ برادا مغل بتشرا مغل برادا مرة توك السلام عليكم وكم مغلا برادا مين مغشا سفيان سفيان حمزة عبد الله برادا أنت جبتا برادا حاجة منيابلس صاحب جوا منيابلس منيابلس ورير مريكان ما شاء الله برا صدو انه مريكان كل جوغاي برا برا عاد ياد بنو تعسين يا مواطن كسومالي ده كل انت هلكاس الى جنب كورابيو نكي ديرينا ان شاء الله شرع الاسلام كن لو قادان عاد ياد او فرحتنahay آمين آمين إنا لله وإنا إليه راجعون برادا وكو قنع سنة عن هذا الكهجة مركدة توينان ويكوكو تاغير آيان ما شاء الله برادا محافي بيتكو درسنة وإن ما أنت دي وحيقو دعان أيقو في رسد بريل لغايا وإن أيقو دعان أدنى مفانت Sorry, I'm very, very sorry. Something wrong. So, hal mar nagu soo celinayo oo kugu soo celinaya dad gadaalka imaaday waxay dhayn oo kugu soo celinaya brada waa ka wiila la dilay waxaa lagu dilay kismaayo qaabka loo dilay waa aragtaa marka lama fiirin karaa taa Allah معركة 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 أنت قدال كلمات معركة إيسو شيبا جبريل جبريل أداء إدى إيسو مان يقصو عولي هالمر أركي واكا ويل كل دي واكا مركا فيديوز نوا مدارات لسميرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاس واك اسمايو ودوينا وعلى حري ودوينك وعلى حري. ودلك مرحوم في يركي. وعك ودوينك وحرينين. مرك ساس بوجا لا. بجرير وين ما أنت عاش أنت لامي جاهيرتي. بتحرى على قاتي لامي اليوم بندو عاي. فضلا على شير كرا شير بقى وفضلا حتى وناك جعشان. ولا ليارو سومالي وناك هدي أجعشة فضلا أشير كرا صاحبك ولا لك إهل كا قراود أشير كرا وردرس كاغاتا جعل كاغا حبت دادا يا واحلى اشير قري ودر دادك كالا ودر فلا ودر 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 اللي بقى اكسوه اللي بقى شعبه براه وصوالة اني ادي ادي موابن كنت عسيني انا الى اتشنا لها كورابيو إنه بشأن إن شاء الله ما أقول كشوف لنا السوق بتاع هذه أنور تشينينا كاستو آمين أي دكتور إسكا قرأ إسكا وطن قلادة بشأن لقى أورهين ما قرأته آمين برادا ما شاء الله ده بعدين أمشي كتيرة أو دنيا قبيلة الصوماليات كلا قاعدة يا هاد دنيا أمشي كوارك يا قال اللي راد هوية ديرو أمشي كوهايا مركز ده بعدين قرار قلدان سوى قرار وكتير عالما قرارتا الله يا مركيسي بذل هيا ورماركين نوحا إداخل والله سوى مالي منحا قبل واحد وشكو سوى نام يا برا مركا قبيل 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 حوبة برا برا نكاس ماتنا قمد انتين هتو قبيل هالكاس وقار لها ما قرارتا صح مركا تتكاسو كلا تتكاسو كلا مركا قبيل كاسي أدلين نهاية وكلا بيش كاذين أكسي ترى ما يرى قرطن نهاية سوما قرطة نكا سوماليا ونو كان نتلي ويل سوماليا ويل سوماليا بوكا عانتي سكون نتلي ويل سوماليا وحادي لبيل سوماليا برادا نينكي ننزلين وانتلا سنتاظا أكسونا
كانت لغو صور ديگه دونا وانا شرعا اسلام كان لغو قاد دونا الى سمر ايمان اساقنا نغسي بيش جرير وينا وانا صوماليا وانا ديگه انو نهاي ما شاء الله صومالات وانا فعب مرايسا مقرته الهما امين مركا حماسات هالا دچيو اچنو بيها اسكان ديگينا طولكات تهينا ان شاء الله برادا ان شاء الله برادا هالكا كتفي وض مدني ماذا ما قرأت الصوماليات صح مركا دتك ما لها هلا هذا حنحن وذانا هو دبر يستاين برادا هروسة عن كلها هروسة إن شاء الله برادا كم عسان تعبنا إن شاء الله برادا تو عدلي كات واحد دلي تو أي واي برادا تو عدلي تو يالسوق روفيان عدلي dada waxa ay raa iska soo dhaayaan wallahi Soomaali ma la naxayo ma naxayaan Soomaali Soomaali ma naxayaan ayay فلان على شير قري على شير قري شير قبو شير شير ده فلان شير قري ساعد يا شير قري ولا على كل وشير قري فانيسو قبنا يا برادا فانيسو قبنا يا دمانتين انت وناك جال دوا سو قبنا يا برادا سوماليه أسوأ قونا يا أنت وأنا قديال وأسوأ خبصنا يا الله في الصومالي أنت عبنا الله في الصومالي مركا دليتانك بدن مفعله دليتانك بدن علي ياري الصومالي وين مركا أوكو سوابع يا وشير قري صاحبك هكذا هلو براد يورسيته في عنا براد سيديك العادات ورنو في عنا ما شاء الله نو نورتكو نو إنا لله وإنا إلي راجعون وانا إنا لله وإنا إلي راجعون إنا لله وإنا إلي وحوا كل نفس ضائقة الموت وحوا يخف والبو وحوا قيرد ودي منا ما دام أن كان ولكن ويهي ومتخان أن مسلم وإسلام ويهي وكان كحقدرنا أي شيء والله هذا نوقف معني هذا نوقف ماذي وأنا كذي الدنيا ما فهمتي صعب هذا مركن نيوه وركو إيه كيسيو يقرأوي صبر إيمان لله كسيو صبر إيمان لله كسيو وهو كل نكاس وهو إلهي بادورت إلهي بادورت وقت يسند ماتي أجهزة مركن يو حربان يو سما خميد ونكاس وكاس وجدي يو سمالة ذو حرب إن معنا سؤال نيرا ودين كرادات متخانة جانس عايسي سما فانت برادا هو ودين كرتات وعشا سمالة ذو كمغلوين مركا ويل كينا ولال كينا كدقيستا سؤال ورواحوني ويديو مركا برادا فصح نيو ورتو ديكان ماركي لفيديو ورتو وحوا مدو سعودي وغيران وحو سعودي لا ايو لواتان سنو لواتاني دور سنو سعودي مفانتي صح الله هلي مانتن وحا الله هلي ما داما ومدخانا ودن كي تدكي اسراعي ونبط لربو ونكاس خومي ديسن اكسو جيدو خومي دن نبط ربطو لواتان سنان وغلو دردي بوغيسنن ايغن اللي ديو جيري مفانتي صح marka niyo waxa fiican mar walba ku in la walaalsado ninkan macna gacanta ka gardaran waxa tala ahantii fikradeeda aan la talin lahayn Soomaalidu way istaqaana wayna is ogtahay ninkaas meesha uu ka imaaday iyo meesha uu joogo waa lagu warhayaa marka waxaan ku cunsan lahay in la keeno macna maxkamada mataqaana oo islaamkiina la keeno ma fahantay sax
mana waxay diinta islaamka ay ka qabto ninkaasi in la marsiyo sharciyada islaamka in la marsiyo ninkaasna wuxuu muteystaa in la dilo maxay yeelay ilaan waayo ilaahay subxanahu wa ta'ala aayadiisa wuxuu ku sheegay qofkii qof dilo waa in la dilaa ma fahantay waxaan u rabay mataqaana dowladda meesha ka jirto ama maamulka meesha ka jir ninkaas in xaqiisa loo soo dhiciyo dadkiisa la sabarsiiyo oo macnaha wixii mataqaana wanaag ee soomaalinimada ay taqaana in ninkaas loola marsiiyo ma fahantay sax markan iyo waxaan awoodid waana wanaag wanaagin wuu fiican yahay dadkan waxaa ku codsan lahaa inay ku sheer gareeyaan oo dadka dhan ay arkaan mana qofkan mataqaana dhiban oo la dhibaateeyey oo macnaa dulmi loo geystay dulmigaas in laga hadloon way fiican tahay qof walba bini'aadamka haddeerta wax hal mara qarnigii 2022 hal mara ma fahantay marka qof walba dhibkiisun wuuna ka hadlaa qofaan dhibkiis ka hadlaynana ma jiro niyow inta ka hor xitaa waxaa ka dhacday bariiri dad la dilay marka qoomiyadooda u hadashay qoomiyadooda waxba meel ay u saareen ma fahantay marka qofkii qof la dilo waa inay qoomiyadiisa u kacdaa qoomiyadiisa u doodaa ma fahantay haddaad dul weyseen waxaa laga yaabaa intaan iyo inka badan in la geysto ma fahantay sax intii lasoo samray waa lasoo samray intii dhib lasoo arkay waa lasoo arkay hadda waxaa la taagan yahay nabad iyo nolol isu madaxweyne uu ku dhawaaqay marka niyo ninkii nolosha diiday nabadda diido waxa waa markaan waxa waa in laiska celiyoona xaqa loo leeyahay ma fahantay sax waxa waa dulmiga nin ku waaraya ma lahan nin ku dhashtana ma lahan nin walba wuxuu diyaar u yahay inuu isdaafaco diinta islaamkana baninayso ninkii cirdiga iyo sharafka iyo maalka kugu maado anana wiilkaasi waxaan ku maqlay in mataqaana guri u dhisanayay asigoo guriga u dhisanaya waxaa lagu dhanay gurigan jooji adigoo noocaase noocaase markaas wuxuu ku dhanay gurigiisa u joojinaa marka ma joojinaa u dhan marka baankad iyo waxbaa la dhacay lay iyo tuuray iyo xabadooyin waxbaa lagu dhuftay lay yarkii marka niyo waxaana maqlay in dadkii waxaas ka dambeyn waa meesha mataqaana maamulku ka jiray mataqaana wixii ciidan u ahaa wax noocaas waa maqlay marka kulli aan inkasta xaqiiqa nahayn macnaas warku igu soo gargaaray ma fahantay sax kulli ani ninkaasi mataqaana oo soomaaliyeed umaad marxuumkaas allah u naxariisto wax waa kulli qoomiyadiisina uu kasoo jeeda macnaamarkaniyo boqolaal qof aanu ku jirto oo leenkana sugayso inaa hadalka kusii dheeraadan waa laga fiican yahay soomaali waa inay iscafisaa soomaali way isdishi weyn isbaabiisay niyo waxwaa marka marka la fiiriy haddeerta waxaa loo socdaa technologiya loo socdaa adduunku waa lawada horumaray waxyaalaha qaarkood waa laga tagay ma fahantay marka waan arkay dhibka loo geysta niyaho waan ka hoomeeyey waan wax lagu xumaado waa waan wax mataqaanaan fiicnin marka niyo ilaahay waxaa ka baryaa macnaa jannadiisa inuu ilaahay ka waraabiyo intii dhibkaasina geysatan waxaan jeclahay in maxkamadda loo soo saaro oo mataqaana dadkii beesha uu kasoo jeedinaysan wax lacag baqaadanan lacagu waxay taraysa ma lahan laakiin waxaa fiican ninkaas in mataqaana ninkan dhibka u marsiiyey ama xanuunku dareensiyey asigana in la dareensiiyo ma fahantay sax markaniyo waxaa fiican qoomiyad walbon waxway dhibkeedana waa inay ka hadashaa dadkooduna waa inuu istaagtaa mar walbo macnaa fikridan wadan oo macnaa lifekan aad baan ugu qanacsanahay waxaan jeclahay ina dhibkiina ka hadashaan dhibkiina sheegataan ana waa nala qabaa dhibkiina ma fahantay ana xitaa kulaalla xitaa Jareer dhinac uu iga soo galaa Lagula dhinac iga soo galaa meel walba dhinacala iga soo galaa ma fahantay sax marka waxa waaye soomaali soomaali waaye soomaalina soomaali ale laakiin waxa waa dadka dhibka wado dulmi wado waa in runta loo sheegaa runtii ciidaan isku sheegan beenaan u kaashanay soomaalida tireeda ma fahantay beentama brada markani waxa waaye marxuumkan allah u naxariista hala sheer gareeyo marxuumka hala sheer gareeyo dhibkana hana la qaybsado dhibka manaakana waana gaaray inikan wuuna gaar doonaa hana lala sheer gareeyo waxa waaye soomaali maxamed uu dhibkan uu gaaray marka wiilkaas waa wiil soomaaliyeed waa wiil muwadana waa wiil xoogsata ah aan huligiisana qori qaadan huligiisan dad dhibin maantana u macnaa mataqaana gacan ka xaqdarna dishay marka niyo waxaanan tali lahaa in mataqaana ninkaas in xerig loosoo saaro oo loo toogto baraada ma fahantay hadda intika daraadaxdaas waxaa maqlay bariiri dad lagu dilay qoomiyadooda oo istaagtay ilaa ay heer arrintii waxay gaar dadkooda ay duugu waayeen oo mataqaana laga xaalmariyo marka anakani kama liidin qoomiyadaas kama liidino ilaan waa qoomiyad jirto ilaahay uumay oo waddankaasi sagaalka gobol degan oo maayi maxatiridi ku hadashanahay ma fahantay sax marka waxwaa markii uu istaaga u dhidhiya dhibkiina ka hadla mar walba dhibkiina ka hadla dulmiguna wuuna socdaa dhulmigu wuu sii ziyaada marka waxwaa in laiska celiyo waa biyaha de mar ay kugu suufatahma waa in laiska reebaa biyaha marka waxaan garabgelin lahay inikoo iskala sarsaaran qoomiyadiina halmar ina gacanta isqabsataan oo mataqaana ilaahay muku darnaaday iswalaalsataan isku soo dhawaataan dadkii xililka niahayn waxaan ku codsan lahay in wax nii qabtaan ilaan waayo dartiinin ugu jiraan meesha dhibkani ligeysana way u jeedaan inay fiiriyaan maahana lacag iyo wax noocaas oo kale haddii lacagle waxay tari lahayd macnaa dadkii dhanaa wax ku tari lahaa laakiin haddeerta lacag waxba ma tarto waxaa fiican xaquuqdii xaqa qofkii biniaadamka u leeyahay
waa in la siya hanu qoto xag madaxaana meel walbo markii hadalkani aan ku sii dheeraanan walaalahay waa maasantiin hooshin dhinacina ka wada marka anigoo ah madaxaana ciyaalka xaafadana ma arte mar walba ka live ka qabatan isoo gali dibkaaga iyo macna dibka Soomaaliyeed baa inaan kala diyaar u ahay anigoo fiidiyeen jireen aan fiiriyeen labada meelna waa ka soo jeedaayo waxa waa labada meelba ay danqaneysaa way guweysaa madaxaana waxa wanaaga jecelnaa Soomaa anag wanaaga jecelnahay dagaal marabno Soomaali waa isla leenahay sax waa laakiin waxa la rabaa Soomaal nabad aanu noqoto dagaal aduu marabno saw dhuxo goor ma noqonay nabad ma dhahay Soomaal haddartan marka fiiriso haddartan waa laga tagay qof in la macna la cunsuriyo ama qof in la gumaado ama qof in la yeeso haddartan caalamka marka fiiriso waa laga tagay khirmada madow waa ka shaqeeyaan dad madow ee ma fahantay marka waxa waa adduunyada waa la isdhexgalay marka Soomaalidan cunsurnimadan iyo qabiiladan waxaan ku jiro Ilaahay aan u bareyn Ilaahay ka dulqaado maskiinkan hala sheergareeyo videowidan waxa waa halis walaalsado halis garabgalo xumaan haya la iska tagay qabiil wax u taraya ma lahan qabiil Ilaahay subxanahu wa ta'ala ayay wuxuu ku sheegay biskiliin in la isku garto laakiin Soomaalidu waxay u fahantay qabiiladu u fahantay marka waxaan ka cuslahay in madaxana waxyaalaha xun in la iska daayo oo wanaag la sheego wanaagna hala sheergareeyo wiilkan walaalkan wanaag buu wadaa xaq buu dadku dareensanaa xaq uu dadku tusanaa marka wax waa dulmi dood lama wado marka walaalyaal hala sheergareeyo halkaalme walaalka waa maasan tahay anigana madaxana wallahi dhiig ay kacay markaan arkay marka waa ku xumaad marxuumka Allah u naxariisto boqolaal marxuum maasan oo kale loo dilo gacanka xadir loo dilay haddii noqoto jubooyinka haddii noqoto shabeelooyinka haddii noqoto macnaha meelaha Soomaalida ay degan yihiin marka waxa dulmigan uu jiray lixdankii ilaa haddeertan uu jiraa ilaa haddeertan madaxweynaha inta ka horna wuxuu dhahay dulmigan waa macnaha uusan u hortagelin falkeed aan gelin dadka lagu hayo beeraha degan oo inta uu suusana macnaha uu mataqaana dulminay waa inaan xaqood meel u saaraa afku uu ka sheegay laakiin wuu oofila ayaa ilaa haddeertan xukuumadiisan hal sano oo sii socota marka waxaan ku cunsalahay maadaama haddeertan la horumaray oo boqolkii boqolaad dibidaha awada joogtaan social media-lka dadka dhan way wada isticmaalaan inay isticmaashaan isku buraarujaan dhibkiini ay ka wada hadashaan oo mar walba macna dhibkiini ay ka wada hadashaan maxaa yeelay haddaa dhibkiini ka wada hadashaan beri wax baan la qabanaa laakiin haddaa ka aamustaan waxa waa lixdankii ilaa haddeertan siinin ugu hayaa ilaa hadda ugu hayaa mar walba markan iyo dad badan way is sugayaan oo dhowr qofna way ku soo wacayaan saan filaa inaan ku sii daahno marabo haligaraal noqdo marka waxa waa dhiiggin uu xoogaa yar macna uu kacay laakiin waxa waa ana iman iyo cay buuqna ma wato marka xumaan iyo buuqna ma wato dayaalna ma wato ma fahantay labada meel buu ka soo jeedaa laakiin meesha qaldan waa qaladkeed waa in loo sheegaa ma fahantay meeshii macnaha oo la dulmi dulminkii loo geystay waa in la sheegaa xaq laga makhrasoodo ma fahantay waalidaha Soomaali waxay tiree Soomaali waxay tireedaa ilkii iyo mataqaana ay warbu wal rumeyaa ma fahantay sax markan iyo waxa waay waxaan ugu baraarujilaa qoomiyadiina haddirta meel walba joogtaan Yurub waa joogtaan Afrika joogtaan Mareykanka joogtaan khaasatan Mareykanka waxa u leedeen inaa digantina oo kale marka waxaan ku cunsalahay medialka socialka haddii waa arid qof walba qoomiyad walba qoomiyadiisu way wada shadhib walba loo geysto maanta hadduu mataqaana qoomiyad oo mataqaana majeerteen hadduu wax loo geysto way ka hadlaan habargidir hadduu wax loo geysto way ka hadlaan marka inikan waxaan ugu baraarujilahay dhibkiina inaa mar walba ay ka hadashaan aad cabsanan aad xishoonan waxaan ilaahay baa mataqaana kugu sameeyay jisiidan ilaah baa kugu uumay dhibkaagu waa inaad ka hadashaa mar walba waxa waa adaa xaq leh adaa lagugu maado ma fahantay maasha Allah brada saxwa adigaa mataqaana maanta mataqaana Soomaalida adiga kasug ilaahay kasug aday kugu nooshay waxa u soo beertay cunaan macna waxaana ficayn inay ku walaalsadaan ma ahan soort saxankii oo soort lagu sii hadan inay ku kaadeen ama ay ku xaaran walaal fiican yahay maxay yeelay mataqaana marka dib waan niyo marka niyo waxa fiican in la soo walaalsado waa u sheegaa qoomiyadiina waa u baaqi doona haddana in mataqaana ka qayb gashaan oo mataqaana ka dhiibisan ereydiina wixiin daayira cali soo waarta 48 saac uu fadhiyaa qoomiyadiisu mar walba u doodaa maxaa keenay kosgaray inuu wax u qaato qoomiyadiisa marka inikan waxaan ugu qasbaya qoomiyadiin inaa u istaagtaan community asameysataan video idan aad soo dhigtaan wax walba dibkiina ka hadashaan caalamkani aqoonsanaya dadka Soomaalidani aqoonsanaya waxay tiin jirtaankiin bini'aadamnimadiina waa nila aqoonsanaya wax walba waa lagu aqoonsanaya marka nimiyaho maataa oo iscil qaama maadaama ma ahan inaad Mareykanka tagtaan oo iska fadhiisataan ma ahan waa inaad dibkiina ka hadashaan walaalkay kismaay joog dibka lagu hayo waa inaad ka hadashaa kan joog janaal joog waa inaad ka hadashaa kan juhur joog waa inaad ka hadashaa maxay la hadaa ka hadasho caalamka ku arkayo waa lagu soo gurmanaa marka waxa fiican mar walba dibkay ka hadal marka waxaan Soomaalida kale u sheegaya walaalahayga kale oo Soomaaliyeed oo maanta kugu dhigaahay kugu dhaqanahay nimiyo dulmiga hal iska qabto umadaana dulmiga hal iga daayo saad dulmi 30 sano loo soo waday
ilaa ay haddartan dulmiga ay lagu dhaxjiray dulmigaana waxa waa in kan gacmiina ku keesateen maxay qof saakin wax baniga haleenin beertiisu qodanaayo ama gurigiisa joogo ama waxa joogaad baabiseen addishin aabarkiisen ilaa haddartan aad barkicinisen marka Soomaaliya iska daaya walaalahayatiin anuu waan xana aaminsanahay la inta meesh ku jirtna qaarna atiin qaarna adeeriin qaarna walaaliin dhamaan Soomaalida sidad waa jiseed isla dhashay sumuugid marka waxa waa halis caafiyo dulmiga halis ka dhaafo hala sheer gareeyo videogan waxa way macnaa marxuumka sallaahu naxariisto xaqiisa loo soo dhiciyo Soomaaliya ninka soo dhici kartiin reerku ka soo jeedeen waxaan ka cusan lahaa oo qaasatan hooyisi aabihiisa in lacag biisan qaadana lacag waxay tareysa mala lacag haday waxay tareysu maanta macnaa waxa macnaa hormar lagu gaaray laakiin waxba ma tarto laakiin waxa fiican in kaasi in maxkamad loo soo saaro oo loo marsiyo sida ma taqana ku shabaabka la qabto xarig loo keeno oo kala xarig in loo keeno ku shabaabka kama liito ma fahantay ku shabaabka dad ay jireen asan dad u diwaan ma taqana maxkamad loo soo saara marka ninkan la lahay ahmad madow oo jublaan oo kana jublaan kama soo jeeda mana aqaano laakiin ninkaas madaxweynaha waa madaxweyne umadaas oo dhan uu madaxweyne u yahay oo meesha wada digto inta qabiil wada digto ma aha inuu kala eexdo waa inuu ninkan tiirka soo saara ninkan hadduu tiirka soo saaro waa naftirkiisa qabiilista ma fahantay sax waa brada waa inuu tiir soo saara maxaa yeelay kismaayo jubooyinka oo dhan ilaa dhulkaas oo dhan wax wada digan qoomiyadiina wada digan waa ka wada buuxdaan ilaa hadertaana wada digintaan marka nimiyo ilaahay ha laga cabsado walaalkay xilli dambeena ii tahay salaas waxaan suga marka inaan ku sii dheeraadana ma jecli warka insha Allah hooshaada nagu ilaahayna ku garab galo mar walba marka live ku jirto isoo qabo macna diyaaran u ahay mar walba inaan ku saaciyo garabkaaga aan taagnaado ma fahantay insha Allah brada wad ku maasantaa adna waxay maasantaa brada salaam salaam alaykum washin dhinaciina ka warta isbuuc ta'ala wa barakatuh insha Allah walaalkay alaykum alaykum wa salaamata brada ay brada yaa wada aad isku ka sheegne yaa isku ka sheegde yaa may haddartan hoola ku jirtaa hooshaada dhameeso brada luuqii soo gal insha Allah wax waa soo raaxo doona ani ana hal saxna wax ku soo wado cunay laakiin dhib ma lahan adaa gadaal iga fahmi doona ma fahmi wala maasha Allah ay brada aan ku soo hoora aan ku soo hoora ahay buru insha Allah waxa dhowr mar xitaa waxa ku soo wacay tinki waxa laga yaabaa inaad you are busy you are working like something macnaa inaad mashquul ahayd laga yaabaa marka insha Allah marka baro mashquul ah brada marka insha Allah ana ku soo gelin doona okay new call me I'm waiting you no problem brada ma fahantay waxa ku sugaana ay ay brada insha Allah waxa share gare videoga dana la share gare walo macnaa lagu garab galo ay insha Allah brada ay thank you for watching okay ما شاء الله فضلا انت وناك جعل شير قرية فضلا على شير قرية I know him والله you know him cool دي اكسونتا والله cool وي very cool وي cool لما ان very cool وي فضلا على شير قرية شير كو قبطة انت وناقجي الفضلا شير قري شير قري فضلا شير قري شير كو قبطة اوه سوماليه منحيسي والله يا دلي ويلك والله والد دلي ويلك ويلك سوماليه بعد شي live block c1 wala me itire oh aqyarta aye mar labada igu soo xilnaa wiilkan waxa dile ya wiilkan gardaraal ugu dile walaalayaal gardaraal ugu dile waa ka u jeedin ya Allah isana loo galay wiilkii waxa story waa u jeedin toriya saa loo u jeexay bufiri naaska toriya ugu taala garabka saas ya u jeedin brada waxaan saar in la isku gal haqmiya ya Soomaaliye Soomaaliye maxaa igu dhacay Soomaaliye okay dadan soo qabsanaya hadana
والله ما نحى انت ما نحيسين او هو قف كي قف دي لوال دي لاي اسانا ما لسكو راعي تاس هدي قف آدي شي توالو دي لايا تير كالو جينا ما لسكو راعي ها اي سوقرا فضلا حالا سوقرا ها سوقرا فضلا ها سوقرا آمنة فضلا أتسي سو درسو مكو أركو you know I'm trying to call but I don't see you فضلا أتسي سو درسو لا شيء قفكي قف دلو على الدلايا قفكي قف دلهين نفتي نفكو يسعيد متين على قوينا تاسو اسكرا عني سوى مالي عدي انا سوى مالي عدي انا نو اسكرا عني تاس يا انا قصل مرة ما انت قصل السلام عليكم عليكم السلام ورحمة هاي هاي سيكالي وفي انا سيك العالدة الحمد لله ما انتو اتحسنتيني اي ما انتو على كحسني والله بلا ما انت دينا نوك يستي ولا ولا هلا ديلو اسلقنا 22 what are you waiting for guys what are you waiting for ما حاسو اسين واكا خفك واكا ولا شيء واكا خفك اسال الدلي اوجيدا oh my god what are you feeling يا اي دلي صومالي دلي مركا وحاوة صومالي ادشي يا صومالي من حيسو لولك مركا نينك تدديرون اللي دلي بسمع لولك الله الا قول سبحان الله Oh my god, that's so sad. Ah, ولا شيء مركا ولا لغة ما ينشيغس. ولا ولا على جرير وين كاست انتي او جرير وين ميلي اي روغا فكري ده دحاين نين او جرير او مانت ديلي او ولا نن قبط واين بلا ادل غردر ادل لك ديلي ور نينكي وال ديلي وسن هاي ديلو كاست مي سوغوين انا ما مانت دومر انا بودي ان جيج مانت دومر ني مدار هدي وسن موجونا وال قبط كرنا لكن رقم مهم اينا رقم بغل بغل وال قبط كرينا صح asigo fiiri aruutas dhaqsib aruurba ka dhex jiraayba haasba qawba mashaakaro gardaray la ka dili ila hatana meetana waxaas ila hatana wal la saar waay tanye what are you waiting for guys boys and girls get up diga siyaara iskiya maj da sanad ka nan soomaali la dur karne sanad ka nan soomaali la qoraar ka war nisa gam nisa qabaan faasan diigan awogan akkan sirkan kulso dhamaayen dadkan war way dadka goorku go goortay ku goway ku smay ro ku jiraan dadsoon facebook aragoyan nan dadsoon ma facebook kastay qofo meelo meelo lo ko dadsoon nan walba wala dadsoon inta koor ma la yale meel bilaan ko kor kor lahay bilaan la wase mas magala la wase soomaali saasa yale kastay ayya intee nin rakabada oo min shaq intee banaan sun biyan iyo surba ka siwa naafas nu gudaha ka jirta kor kor wanaay saas yale soomaali taas yale صح انا الك عفسي كساني بيرتان انا نما غادي ان كان داني هرتاني لك ديري او كان هرتاني لك غوري خلاص دم مصور لا اله تزيد دين اله كل اله تزيد دمات نف افا نين جريره من شك جرنا تي جد انت سقابد السبي ما لا ور جريره سفع افول ورا جريره الحكومه سفع افول ناس غداك جرتي وين جرنا كهالو هيا كاسي صح انت بنات كبيره قرقر نين كاس وناخيال روغنا جريره ساس نغماسه
Somalia. Somalia waa dadka dib darso dadkan. Toor in sheeg bal may fariin gudbiyaas waa kuwan kuli ka jira ayagu waa may sheegas. Ma ana may sheeg lahay walaala meeshan ku jiraan kuli jareer weyn ahaayeen. War ninkas masaakinkas oo kusmaay roogo. Horta kusmaay jareer ka badanta dhulkaan way kusmaay kastay. Aradaana dhulkaan way. Kusmaay iyo jareer jareerna ku buuta dib maanta la iska anqabso jareer jareer oo maanta isku wada qoyto. Wala Soomaali gacan ka dhigarne ilaaka unba ma ene isliitiyoyne kor in isgaada walaalogaan jareer aragoye saana ibnaadan gale wallahi hadii jareer ku smaay roogta hadii maanta iyo isgaan qabsadan ya ninki wal yali hala shantis jareer askar banaa ku roogto wal isku gaala ma jiro taas boo shii Soomaaliya ay koma ay ka tooye kom aamina maal ko dooy may af oromi kaadaloy tan ugu laa af oram ku koobay af ooji ku koobay af oram ku koobay af ooji ku koobay an oram no maan ooji af jareer way daan sheek taas mayal leh noqotaas af oram maa an nigaatay ma ku koobay akam akam ku koobay kasta akam ne etkayno ma eemay in ka dal an jareer weyni ay sankay meel ku fadhiyay arago kasta sax Inshallah. Arab me akam me. Ilaka manta me sikulay yarkan masakin ka oo jilb roog saan niyali iyo sunkulani kastay digan boqol. War Soomaali oo naxariistan bask marsiya ninki toore dadku sun toore ku mudal le kastay ninki sam sun safal ko dhawe. Sa. Ma ning ragal ka gabadaan jareer ku ful ful ki jareer ku sifi aws. Ma ay kas. Bilaan ba turunte. Iya lu wasa miskani samudoyam. Kawab ki wasa. Fadla ala shar kare shar ku qabta gawad igdiya ki ayay gawad aa u jeedin waxa gawar jareer weyn waay. Iga kaay taay iga kaay waay. Aliya ilaahi subhanahu wa ta'ala nin rag inaan la fuulo mahabond nin oo gardar inaan la kadilo mahabond nin xoolishal ka dhacsado la dilay oo la aragii la sheegay Soomaali kastay. Gawar gishaanta beero mumbax karta aysa beero ma ka diraayna looya ka diraayna hadaaqo war hadaaqo looda ka siida markii la isku koona meel loo dhayna waa ma qaban kartid taasa dhawayo man dawkanan Soomaaliya gurkane dawkanan Soomaaliya gurkane ilaahay dhukiyo irkala ila gooyo wala naftan isaan war jareer maskiin wa jareer iyo alkaasi ka sa jareer halaal halaasho ama maanti haaran ma ama xoogsho shaqaysado naqasho awlaadii un rafaaday kastay jareer haaran ma qasaayn dhigka ka dhacsana ma qasaayn war halaal aamayn ilaakin dadka ma soo boqsan taageen jigood ku yaalo dadka an walaa ne dibe kuwa nafta alla ku gooyo meeli dhulki dadka irki dhulki yalo buuha haa raaxada subhanallah maya aamino aamino hey wiil oo wiil inta ku shukaan si tii ka jira male sterling la ku dhawayse amal magaca iska qaraabaday timay ayba sterling la ku dhawayse amal way aan sterling ma ila sterling idoy shuwaa ka tii ka jira sterling la ku dhawayse aamil la sterling ma ila sterling ay ki day sterling ma ila sterling tan la ku asmi sterling ay di idoy ma ila ku dhawayse Soomaali ma atmiya la ka day may ana Soomaali nima sheegada luqad Soomaali ku koobay ana dhaladkay jareer weyn u bay jareer Soomaali musku darsoonto dig wa kal dugun yahay iyada la kahay atso sirso iyada ku sokahi kastay una afsha afkaana ma sheen karaan wuru wa kal luqadaan la sheenan adi may dhoyte adi may dhati kaswa luqadaan ma adi may dhoyte maadaadana ku koobane may dhoytana ku koobane lamid meel buu koon ilaaka maanta dheeli yaal may yarkas gardaras ka seefoyan iyon hay seefoy aliko hadii deego megalogi oo waxa roogen may laayo mugdu ci umya moosh kusmaay roogen sande sa may lik ay wal day Soomaali ay dad wasi Soomaali ay dad may la dhahay us minimum blank su bc Soomaali ay megal auto talo bilan ko fuli Soomaali may raahad ka ta billa yak taagrim dad ay
kasi antunya akar sana nin dibayna ilaayna le antunya akar gadaalayn san roorayna mugo akar ilaabta ban yaal iska dabanyi iska sawara lagu daa walaashay sawar mayna sawa ay sawar idoy wa kan sawara lagu daa sawar ka sawar ya ka sawar idoy ojwa mooshe magac la qoran kulli magac Soomaali Maxamed Ismaan Abdi waxa way wax la in soo qoranay Jareer Jilaa mishal ka soo raakan hala sabr mal diidane adoon ku sawara il rukne sawar maxaa qabane ila hada sawar leen ku jirnaa ilaahana le arurtu baabaan hooy aabo waa baabaan dadka dhana waa baabaan ila hada dhiiga daadun waya yaa wax ka qabano sawar le meelna la sawara baa ta يا ربي يا رحمن إله ودتكنا إله ودتكنا دتكنا دتكنا والله جروغنا سيالة دتك سيالة دتك سيالة ما يهديان ما أنت أصمالك روغينك داي صمالي أنا روغينك إيا ويرك سوالالك اللي واسوالي اللي إنك كور دين لهاي لأنه ناك دومنا إددال لهاي kastay Soomaali imta luqada ay ku hayso alka abtiye gelen walba way saani ninka korta dareere alka abso way kastay iyo wujiro feegan dad dilayn berin misajid korta roogan ko usi ku tujisiyo dad as diliwan oso baba ha ay baa asa so dila ka demak dad asa so dil dido so gala كوب أسا أما هرتال بيستان سوي كل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الله أكبر أسد التوجيو ده يا أسد السديلي وان يقدر نقرش نا على طول عليه والله أيه والله شيك نروى عواي والله شير كره والله نال شير كره سومالية شير كره يا دلتان كبار نقد دايا عليك بيل ماء عليك بيل ماء والله بلا سومالي ماي أرقني حق دير أنا في مجال قبائي دلا دلي هواك دلا دلي ما أنت مج مساجك سيفان دتجيوه مساجك دتجيوه وسيكون وحرت روجي استغفر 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 استيران وأنا همين كده سدلي الله عليك والله بلا حرام شيء استغفر إيه كم استغفر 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 ليك مكين كده قماو استغفر الله ممكن كيك دد قال لي كان قال كان كين كتر بس داسيت وسي همين دس دي يا استغفر الله نيرا ماي ترى حتى روكي يا ترى حتى روكي اثر حتى روكي مخرب حتى روكي ايش حتى روكي دور حتى روكي وانا جاك دس دي لي وان كاستي مساعدك ناسكين كور مره misaaji ko musu kin ko hormare wan hobe gora su goyin hay bisinka bisinka may kala saad bu igtiya war kaas mara torto holay u iskibir kibir u isgaliye anen wa ka arsa mahajira an dun qadi arsa jiro wala yawm al qiyam ka shaqayaa kul nafsi daan modat ka dan nafsi ga wa so mara hanun ko malakh mod ka de miyase ar somali ay kala joga hanun ko marke malakh mod ka su qaday waade demin donta idan kana qofki haq dad galo qiyaama ku sheekan dad ama kasma aleeka ku tuntraba marka dhoosa wax ma ku yaal oo Soomaali hooy hooy kaal jooga hooy an walaay maanta isho yaay ku wan baa wiinayo saye laay dadati maana oo kismay aamina kismay adi madax weyn aad maanta ka ahaynin ee marka dilkaasna dhi you know may samay laayti kida dili aragtay indu soqabado buri badeen basko ay naharis baan samay bas badi ko fur naharis baan samay sa dan ba horiya ba ha dil la ka day qaabki dil to barta dil ma la kaste halab ina barto way ka jijahe usub gibir shaman sin jijahe aragtay na torek sirik yali ma aragne torek sirin gali ay ma وصل نهاريس من قال إنسان نهاريس من قلاسون ما؟ فرماج كله لي ويكوس. يا؟ يا؟ أوه. أي ما يو؟ فرماج كله لي ويك فرماج ويكوس.
farmaajo kila le weke wallah ay weke la tii ka nagbal sawale ila bakla ila bakla farmaajo aa farma farmaajo farmaajo aa farmaajo aa farmaajo wax ma qawnaay miya farmaaj dalki ila kusmaa iyo muqdisho la wax muqdisho la bas ka cabsaday dadkii muqdisho la ka cabsaday markay qarax la qariyo wal dilo asag banaan la dhigo ila qarax weey markii la qariyo la garaayo sisbiye farmaaj ay ku sabax meesh hadii jareer wax qaw jareer weyn markino wax qabo ama jareer ka farmaaj jareer leeyo oktoobar may farmaaj oo soomaali ma suug dadkana waxa sheegay suug kalmar wala sheegay ee soomaali ee jareer soomaali waay laakiin se luqad maay maxa u kalbacda marka maay idinku waay i mean maay anagu waay maana idinku waay laakiin luqadeena ana luqadiin oo aqoon doona u jeedin marka luqadeena teena ina fahantin isku daya fadlan you know you still have discrimination willim mid takora wadi ma fahanteen mid waxa mid uu soo bood u dhay ani farmaajilan ka fahmiyo ani soomaalan ka fahmiyo waxaas iska dhaafa maay maxa waay gowdan maay waay idinkana maxaatiin marka saas u kala saara dadka you know siyaas a right to speak luqadeeda ma fahanteen marka naga daaya fooda marka aamal wada dooga waa kuluud alaad maashi ku jiraan fooda qasqashaad iyo maxaad meel la saxmi iyo walwal balay wadaan kase war aaw baladadeed soomaali fakta ab soomaali kuma hadlay aaw la badiyad hadii fahmo yaan fahmin hadii in fahmayna garaaw dhe ka baa naftiya bana un baahni male out sugaba nan baanyo adi faamo ya faam adi in fahmaynina hakaba jiraan kara baawre ay in baanyo naftiyo markii dhaa aniga soomaali farmaajilan ku faahne iyo soomaaliyan ku he soomaali waa tiin baydin soomaali min wadiida si aniga jareeran dhaadeen walaa ilaahay ma isu darad gabar jareer looy na jareerti waa taa soo socota fiiriya waa soo gali doonta faysa fiiri idin dukaan shaqo looy tadiya waa gabar jareer محمد سمعنا سمحوكو يالا ما اسك تك تبا تك نو كبحنو مراكن رسكس بلاو مراكن جيكس بلاو تندي عط الله نسيم مريا عط صومالي لك حايا صومالي قوميس صومالي لك حايا قوميس صومالي لك حايا وركا سكي لك حايا ميا هاي وركا انت لك حايا ماشا مراكن واي مراكن قربها واي كيت ميك دي رسانا كسو بلاو قوميس اذن كحكا كوبادة ان كسو بلاو دي at at balin marin doona at at hawartin gishan ta talin tusa panzir gitta hin gusa de intan na kuwan su albar wala shee su dadka su gaamir wala shee ka jiraa ya marka soomaaliye waa aragtin gowda waxay sheegay samaantu dhan waa ninka la dilay ay ka hadlayse marka isku daa idinkana ina fahantin luqada maay maxa u farbaxda gowdaas maay way ma fahanteen gowdaas maay way idinkana maxaatiin marka wax kalma sheegayso waxaas ninkaas la dilay waa nin oo jareer weyna ah waxa lagu dilay kismaayo waa aragtiin saafilaayo marka gardara lagu dilay gardaro marka dibkeena hadii aan u fiirsteen beri laga yaabo inay kugu dhacaan waxaas adi ma fahanto walaal fadlan share garay u dir walaalaha kale ee dilitaa ma fiicno nafti naf goysi teedana waa la goynayaa taas ogaada qiyaar taala share gare ya qofal bo qofal ma aragne malak mo suuye dem yoyen kul nafsi daay mod qofal bo war demina adu kul nafsi taaqatul mod sa ya qofal bo war demina naftan ha umaleena ina adun ku saala u joogaayen ma adun sa ma aragne aqdar da kusoo galay walwal bu aqdar war hoolaga la dhaasay shalay kale ma aqdar dukaan inta gabar soomaa oo jareer dukaan galay ti aniga nafsi gidaasiyo hay ala gabadhi ba jireto soo socota marka idinka xagwa inta soo galanta war ko adeeb baaslab kasiyo de haram ma qaboo day ha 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 ha
Maydaa kumaandoguna
Commando my door, Jareer Bakhti Lahay Waram Commando my door. Jareer Bakhti Lahay Waram Dimudo Iska Dhaafa Dhoway. Far inti dhukub Soomaali ku siyo lu dujiyo waata far dhukub inti ku siyo as bena aska. Hadu saas day arday Soomaaliya ka dabagal anaga dabagal far dhukub Soomaali an ku siito. Kan amar haasid ka dajis orto ooji udu we ooji anartay. Ooji ma alkan waaw. Ma asma mahaway na fujagasiyal oo Jareer maahan. Mahad may bay. Soomaali ba. Soomaali bo. Ah. Asa kan naftis inti wara antakta meel roog on tagal si fas umbasa naftis ba wasma an baahanye. Wa elka naaratu. Far nan ka aruuriyo fade. Inti nan ka aruuriyo Jareer adde ba ayne sa ya ka ye. Adi ya ta social. Wa antakka maanta de aan laga yaa birit inay kugu dhacaan adi. Waxaas aad wadlo iska dhaaf brada ma faanteen qofkii qof dilo waalidilaasna waxa ahaysid jooji fadlan waxa ahaysid iska jooji fadlan allah allah naxariiso amin amin baashe waa ka saa amal way ka jirkisa ay rooga ka kasa ay doon dheegayna jiree jaray waa kuma adaya taas aad way meeyo eh jaray waa kuma adaya Jareer waa kuma adaa dayme? Ah. Kan amal iska taagay walaalow ma aanu kan amal meeshii asigu jooga daal arki laha intii asigu lu duji markino dabada looga geeyo. Jareer aynas Jareer maxaa ku tahay waan lagu wad Jareer maxaa ku tahay lagu wad may ku rooljiyo hook wuliyada hino ay. Hook. Ay ay akay ma bay dhe. Ma bay duri. Tebaan kan badi aray madu uur baka gaadi ah. Ma uur kamada qofka duu dhig kacsan waxa gabadhan haday hada iska le qofa lagu dilo qofa daay. Dhiga kacsan isku day ina ayda aad dejisid maan aflagaadina u geysid maan brada. Ma faan daay. Ani ayos. Aflagaadina u geysid maan. Ani ay. Ya. Ani, ah ya, deh salam bitch kan? Ya, yo. Mana ti? Wara ani, ah ya, deh sakit jangka, ani ah. Allah. Ani, ah ya, kas. What you ordering? ماي عليك عايز كلام دواس أباي وحاول خوف كذي قلدين إن القوضه واي بيكوس أنا دي ليك كعسينيا إن لك تجيو معن إن لك ألف لك قبل قاديو معن كاستير أسو قلدين إن أنا قلك سيديسينو معن مركا حاول دي ليك كعسينيا إن لك تجيو معن إن الهور لك ينسي عاد ما لك قبل قاديو معن وتر وارمي لا جلب الى ميل جلب الى مقدس لما قبيله دبيت بس لما قبيله حارن لك دالي برادا كلي سومالي ال مكجرتد ميشن وحن دنا داونيس وا سومالي ما فانتين اينو حيسو قرين ولا لو ولا شيء اسك سمير مركا اس جوجي وحاس لي دوي موغانا وح افلغات مو سو غيسني غبدا غبدا وا غبر ولا شادا دي غيدا كعسن انا هور اسك No. Kyo digi amar halal hanki jared amoy wey halal man sang na kuto haran amoy. Oh shit. Oh shit. Kan amal ke dah entuk jero? Hah? Hara na amoy main teh halamoy kastei. Kan ada sukawa jarer jarer tadi. Maka hat kar. Kan ada sohat loy, nak kan ada sohat loy jarer hal hara ni amoy no. Hara nak amoy, dah oy, wahal bil khazoy.
some gas? Yeah, okay, go ahead. Go on, man. Oh, bring some. wiilka duu qaldin waa in la saxaa weyno wax u sheega yarka qaldin yahay dhiiga kacsan i kacay dhiiga i kacay waay hay hay hadalka la dejiyo okay tacsiya taalo fadlan kii madax gaduudnaa ii soo dira kii madax gaduudnaa fadlan tacsiya taalo fadlan kaasa u baanaa madax gaduudkaasa rabaa aflagaada joojiya ya kii madax gaduudnaa ii soo dira walaalayaal marka tacsiyaasta taalo maahan inaa anaga iscayno maahan fadlan dhibkii ugu dhacay beri wuu kugu dhacayaa hafaanteen ala sheer gare boy stop testing because fadlan kaas madax gaduudkaasa u baahana ali soo dira fadlan madax gaduudka ii soo dira I know, I love you guys. Hello. Brother, alaykum salam, bro. Iyor. taasiida kale ayaa kuuma taala ma fahanti marka soomaaliya idilay u taalahay marka kii jareer ee kii ilaahay ma way u taalahay yeah hadalkaaga lama maqlaa brada codkaaga maxaa ku dhacay waxaa ku dhacay qoraalka ma akhrin weeyahay qoraalku waa akhrin weeyahay brada maanta dhan qoraalka akhrinayay salaada subaxa dugtay marka qoraalka maanta dhan akhrinayay marka niyo waa dareemi karaa qofka xanuunka macnaha haayo macnaha inuu goonaa waa dareemi karaa ma fahantay walaasheen macnaha waxa waa xanuunki yahay haayay marka waxa waa marka in maartay laga daba qaato maba eheen ma fahantay sax marka waxa waa maanta oo kale waxa waa caayid waa mamnuuc maanta oo kale waxa waa in la isku tacsiyo waa ma fahantay sax ilaan geeri aa taalo meesha hadii marba geeri taalo waxa waaye san ku asturnaa waa geerida ma fahanta wax laga hadlaa muhiimadeeda sax markani binaadankii ilaahay jinka maba dhigin macnaa waxa waa qaarna way xun yihiin qaarna way fiican yihiin qaarna samaantay doonayaan qaarna xumaantay raadinayaan ma fahanta maasha allah been tamaan markii hadda macnaa waxaa loo imaaday caawa waxa waa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye seen macnaa geeridan u duuganaa seen macnaa u xalinaa dhibkaanna soo gaaraya laga hadlaa ma fahanta ya markiin sidee loo xaliyaa waa geeridan dhex taalo ama macnaa duubtan sidee loo asturaa waa maahna in la buuqo iyo in la nimi maqashaa maqashaa
نيو كوما مخلو عودكا وكولي قدي اي كولي وحا ملينا قدكين وحقي وكوحون يهام وكولوسيا محقايا وملينا كجران مفانتي خد كيكا هنا كي مدح قدودنا أسوى درا صادرة فضلا تعسية تعالى إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون تعسية تعالى guys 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 اسمق المجرى اسمق المجرى أخيارته ملي مقلاء مي مقشين كاس إي صادرة وحاس مدح قدودا تعسية تعالى فضلا كاس إي صادرة تعسية تالو اسمق المجرى ها عيني قروا ها اسمق المجرى yes or no no voice no voice no voice أبتين والله there no voice اسمق المجرى ملي مقلا مي مقشين yes ها مي مقشين ملي مقلا ملي مقلا اسمقوا يب ملي مقلا يس يس تصوبدي ملي مقلا ها اوكي اوكي ثانك يو جايز ثانك يو ثانك يو ثانك يو ثانك يو مارك ان شاء الله نايس اوكي بل وحكى المجران وحكى المجران هكا افلقادي اب واي ان ذس ايو يو نو ha thank you so much malika ma sanet wala shay amino yalka afada waxa waxir you know connection ka hun marka insha allah brada wax yar ka badi oo kugu soo celinaya okay
marka dadweynaha waxa uu sheegaya dadka hadda soo galeen waxa uu sii sheegayaa marka soomaalinimo walaaltinimo aa lalahay marka in lays walaalsado waa ma faanteen in lays walaalsado wax ka fiican ma la-aan ha kii madax gududna iisoo dira bombalahan rabaa kii madax gududna iisoo dira kaasaan rabaa bombal makuu soo dira caruur ma ahay bombal iisoo diraysid kii madax gududna kaas iisoo diraa na soo qabo soo dira de kii madax gududna rabaa إنا لله وإنا إليه راجعون أنت إفير سنوس وعفرتم فضلا سوقر بل إنا لله وإنا إليه راجعون سوقر فضلا وعتان هدير ربين إنا سوقر تتوى إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون سوقر فضلا سوقر إنا لله وإنا إليه راجعون سوقر أو سوقر بنا عمر عمر أنت كل برادا إنا لله وإنا إليه راجعون صوماليا إنا لله وإنا إليه راجعون صوماليا إسان إن لسكو قال حقميا صومالي وين سيدان إن لسكو قال حقميا بدان شير قري ولا الكاو شير قري صوماليا صوماليا توصل نويا يا علن كينو حالة صوماليا توصل إسكو تير سدايا Abkina tag darane tagera willigina Samal isku tagera walaalyaalo Samal isku tagera San ma istageeruna ishaq bad Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fadlan soo qor Samal isku tagera Ya Sidan maal isku tagera ya ishaq walaalyaalo Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Hayo, waa taawna yaasu. Ismaay mudaharaad ka jir waay. Waa arkay. Waa ka ismaay mudaharaad ka jir. waxaaso ismaayo mudaharaad ka socdo wadooyinku waa la xirtay wadooyinku waa xirin yihiin fadlan ismaayo waa meesha uu jeedin waa meesha uu lagu dilay waxa mudaharaad ka socdo فضلا اشير قري ولا على كل انسان اللي سوق الحق مع اهل الله يا اللي حب زي يا سوري اللي سد العقلية وحد كيس كيا لواتوري لوجيا قف بن عاد انسان لوجيا حكرا الى اهل وداك
الشيح قف بنا آدم سيزا الملوج الشيح كرا الله يلا يلا نحا يلسك عدد تقار ما نحا يا الله الله حنون بلنا حنون وحنون والله حنون دي dib malaan dib malaan hasan UK dib malaan braada UK dib malaan dib malaan laakiin ogaada Soomaaliya qofka ninkii nin dilo waa la dilayaa asna taas ogo adiga qof ay ku dishin adna waa lagu dilayaa qof dil waa lagu dilaa braada wax kalma jiraan qof hadii aad isid waa lagu dilayaa taas ogo marka insha Allah walaal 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 hadii qof dishid dil adna waa lagu dilayaa Soomaaliye qof isku dilnaa requesta batene okay أكود أي شيء بالليفت رايت وحلا سوق روسا لفت لفت حق وقانا قعدت بذح ما بحلين بيادهم بقى مخلص خوفنا حريص لأ قدره حد حددان حددان اسماعي واي واحد واسا
garan karo aan horti wiliga ma tagay laakiin waa ka waxaan arkaa mudaharaad ina ilaani u darshe suwaahili maxaqi aye madax xanuunka qaadimiya Niyoho, animation shaga tamme ee weyn fiiliya markan karni. Cunuga sadwal u sijeesidi Ilaahay awooraday ma jirto. Ya, lam cunuga dagaal oo yar yar. Us baan iyo dibaana iska jiray, manishii aan qoy, ninkan cunuga tumay leedaa macna bay wax yar ka sheegay. Turma la ka feeniyay mar walba niyo gardar qofku qaado korno, waray safe qaado, safe qaado aqoonsiga safe qaado tan hadda. qiyaarta marka insha Allah bal walaalkeena dhiga ku kacay ya hello assalamu alaykum saata wala shee wa ku fiicna ma sha Allah dhiga ay kacsane aw ku fi ara ku dhahay laakiin dhiga ay kacsan dhikara ay ugu dhahay ay kar fi amala waxa wa story dheer waay ana ku sheegay insha Allah ana ku soo celinay ha qadka ku jiraa telefoon dhigta ay saareen live ka ku jiraa wa ku soo celna okay haye Soomaali warkii ni keenna bal ninkii qof jir in la dilay taas oo la suraa Soomaan ya
وحمد كامل هنا سكان سكان هنا مقفولة يسوع أيه يا اسمعي على يسوع يا سومال إلا جمع مسلم إلا جميل جمع اسكو قال حق ميا ولا ريال حق ميا هاي واي كاستير باي قف Okay, guys, I'll let you get a fund.
يا دتك المكوّدة ما أفاني ما فهمت يا رجالي سير كوكب انتي ولا على وصل هذا لا ادري Yeah.